السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله غالقة صور دواذة صور دواذة ملك ستعدون كده على سكتشوك تيم بكو صور دواذة نعيمة برانكي يا فيسبوك كده أيام عم فيسبوك فيسبوك عسك صغلا كس I want to ناس كلك شكست ولا لهيك أنا كم أجوك كرو أها كم أجوك كرو قطرات عالي خبيرتي مع بدن صوت دوادة صوت دوادة صوت دوادة صوت دوادة وان وحير بانو بينا نلشير قرية بكوز يوتيوب فيسبوك يوتيوب فيديو ايان ايان ما انت كوتشي ري او ان سمينا يوتيوب فيديو بان سميي ان ربينا نلشير قرية ولا على ذي اقاري يوتيوب كيكا دادا نلسو عني وانا ايما برينك مركا ان شاء الله راعي يوتيوب كيكا سات ويشين magacaygan waa Naima Prank sidan uu kan igu yaalo YouTube-ka buu kala na igu yaala I just want to inaan ka hadlo Faadumo Qadan fanaanadeena Faadumo Qadan oo shalayto soo gashay live oo runtii happy ahayd that makes me happy وعليكم السلام مهند ولالو وعليكم السلام الهان اد بنكو سلام يا صدق كلا فاطمه وعليكم السلام دمانتين انت انا اركي انت ايش كو دعدي انت انا كو دعين با وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته وعن ربعين هذه لدي قيستان هل هيس اي قادي سخوذن عبد الرحمن والله اي لهذا هاي جين هوتيل لدى اي سي چنك بات نيمو هيستان الى دي قيستا خيالي هيستان رمتي وهيس كهد لي صقب لها الصوماليات ويلاش كعيارة هاد دونا انت اي مالها قيستان معركتها ما فهمت بل أن هست اللي دجست أنت دتكو ينوى ذا إيمان عايو كدبنا ونهاد لنا إن شاء الله بإذن الله سو هست اللي دجست هذا عبد الرحمن بقى دوا هست هوري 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 لكن it's good آه تشارج كاكا مقن اوكي غاري عودكم ما مغلسين غاري عودك سيفي عن ما مغلسين بليز بليز وعليكم السلام رحمة سوري جايز هلا ولا شيء تفاح درجة صحيفة داي ميس يو ماي بيبي صدو غالي هذا عبد الرحمن يستاذ وايا هاي أح أنا قول جيزات أدنى قابسي تعيش هاي نيكو قابسي تعيش هاي ياركو قابسي تعيش هاي ورم تيدا الله أحيا هاي جي هوتيل لدا هاي قولا فنو هاي جي هوتيل لدا هاي قولا فنو Chinga
tufaax waan ku soo wacayaa mar dhow waxaan rabaa inaan arrin kaala hadlo hadda mar dhow waan ku soo wacay sug markaasa de waxaan ku ora naciima halkan taagan oo weligeed aroosba ka mushaaradin diraca intaan qaataan booday aan boodadan ku dhuftay waxaan ku ora diracayga xataa kuul buula kuusha inta ku joogsaday waa turun turoon gaaray waxaan ku ora aanoo sagxadda aalumba lay arki gaaraya laakiin dhiigga ay kacayo intaan booday macal diracayga kuusha lahaa kusii joog joogsado si kufkufay ayuunba waxaan ku ora isla taagay dee mushaaradii samaraan saciid uu bood samaraan saciid uun baan is arkayaanoo isle markaasay gabadhii la socotay waxay tiri nayahe ohuno afka carabka waxaa kuugu jiro biraa kuugu jira se weligay ma ilaabayo waxay tiri na afka biraa kuugu jira sidaad u mushaaradi kartaan ay was like naya nin waliba ninkii tuurla sida u seexda isagaa yaqaane heedhe uskud naya uskud so waxaan nidhi I will never forget wallahi bahashaas maxaa la dhahaa kare maanta makeup too much ay marsan waxa ay marsaneen
واي وحن سمينا يوتيوب سمينا يسو ده بدنا وحن سير ولا الله دسكسي سلام سو تاس وحي إيه هاول يرو ما عرقتي إسكا شبع شبع وإن السلام يا هورتا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته من دن الله نما ولا الله قالقا أفر إيا طبان سنو أياد إلا سعوتين فيسبوك يو أول شوشيال ميديا هاد إلا سعوتين واد مهات سنتهين بقول كيو بقول أخيانا وحا أوقاتين وحان إدين كؤدي قفك علشان بني آذنك وحافي عن إنه ظلمك كفو قادو إلهي با سبحانه وتعالى ظلمك كفو قو حدي قعانتا كود دقالان أو أدنك كود دقالان أو أفا كود دقالان أو حدي آد إنتا بسمين كري ويدو أو آد سيدا أو سمين كري ويدو إنتا صعدن بكرور مركاز كاكتا كفو قو كفو قو كهاجر ماشا نباتتا لغو سمين يو كهاجر كورن لكن حدي أوسع بسين أو ماشي مع سيدا لغو سمينا يا أوسع بسين هذا وحن قال يا ليف أي كتر تي فادومو ليف أي كتر تي بان قال يا هل كان إي كتر سوك فادومو هرت مركوران رادية وحن قال يا وحيابها بوستيف كأه يا وحيابها نيجاتيف كأه إي قفك نيادة كتشبية إنتي لا أرتا فادم ويساق شيء وي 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 وحي ترال هذا ضد كرنا وي وشيكتي إن كا رال هذا دهين وحن هرت أم هد علينا يا هبلها الصوماليات إيش شلي قبض عمر كان كهاد لي إن قبض نافادم عمر كان كهاد لي يجنا سوت هاجي إيه ولا شيء تاجر إيه جرب كسيي إيه كومنتي قادة أنا كان كآخر سنة هرت أدب أم هد سنتين وادين مهد علينا يا حديثكم ما صحيح با ها هي ينابتي وا صحيح قبلها سوا وجهدين فاطمه لايف بي كترتا دمانتود وحي سو ودا قريان وان كو تاغيرنا فاطمه وا ما سنتا يو لوك بيوتيفول قفك حتى نيه دا لو دسا ان كومنتي كان اخرنايا نمن بان اركاي وحينايا وأكو أساخير إلهي بان كدارت واحد وحصوق ريا واجبده واحد بصطيف كان واجبده that's absolutely amazing I am happy I am so happy قفك هو قل دماغ قفك بني آدم كان وحو عايكرا قبيل بو عايكرا حالها شيخ يا شريف بلا وحو قفك عايكرا قف قبيل شيخ يا شريف بلا لكن ده مقال ده هو إلهي كورونا فيروس وهالشيء وهالشيء ها فهذا ما كورونا فيروس وهالشيء صار رمتي كسر ما يسي وحلا يراه ضو let me see هل كم بنسوق لنا يا هل كم بنروحين كده جيست يا ده فرحسن يا ده أنا درت أي فرحسن بيسوق لسا والله ويسوق شيء يا ده فرحسن أو أميسنا أو هالشيء سا أو وحن كوري دير عن الصي وقرح بدن تهان كهلا قفك مرك النية دلار دسالة هذا you are beautiful قفك وسكرنا يا موقت هاي وقف شرف لي absolutely وحي هذا وحي تري وح دير عن الصي وقرح بدن تهاي can you see guys she is absolutely beautiful beautiful وحي سو إيجيس سدرع هذا يو بحال كهل كان كحرتي أنا في ستايل كوا بك هذا واسميست ستايل كهل كان رنتي و بس ميستي ستايل كذا كومنتي كان تبين انا اخريو كومنتي كان وح الله وح نيجاتيف وكواي I am so happy I am so happy in ad كومنتي الى السين او ولاشين وح وناكسن وصقرتين او ولاشين تاجرتين guys the guest انا انت بدن سرا ادين شيغا وحا الى سو خيديرو قبل رغوي أولي برير برعكي ما فاملي قرانا يضد كدن مركز يوحي دهان يغو جيبايسان إلا صحيريران هذا دقيست يغو جيبايسان إلا صحيريران بين ميدين شيقية جيبايسان نحن نعيما الله باياي ناذرتي كموغين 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 نايا نال الحمر بان كموذي مرير وقوي باطو بايقو دهان موقتا يساس يغو جيبايسان آنيغا نوحان دهان ميدين شيقا ما يقول على نقول رقوي نمي رحمر نمي جوار سومالي أتبانها. It's very important to why قف كإن هذا كود دورانين قبيل إيو سنشيت إيو مش أو كسر شيدو هذا دقيسته إن هذا كود دورانين قبيل إيو سنشيت إيو مش أو كسر شيدو
واي انيغا وهاي امودا انت بدن ان سوجو احاي امر الحمر احاي بيكوز انيغا صاحيبدي وا ودر الحمر وا دتر الحمر ان وانا مهيتوي ان جاب دور الجبوتيان وحا لا سو احاي صاحيبان لا احاي سو انيغا دان ميكس بان احاي انيغا دان قولا كاستا اي فيل لايك ان ان غال كاي كا امادا سم تايمز وا كو دحايا وحان كولا يا حي ما فهمتي ان marka qofka hadii aad ku doorato qabiil waxaan idin sheegayaa guri yar amal guri adigoo helaya akhyaaray bal ilaahay ku dhareey dhageysatan waxa waaye de waxay leeyihiin waa ku taageereyna hayaay waan ku taageereya walaashay baa tahay hayaay halkan waxa joogtay ayaan hal dhaaba joogtay walaashayda the one and only makeup artist from burco ayaan halda waan ku salaamayaa walaashay qaali burca uga furan yahay salaam salaamkeeda waan soo ogaaday marka qeyr ayaan qalin daarin muxuu yiri ninkani suga sheekada waa ku noqonayaa maxamed wuxuu yiri chow na inaadeer fool xumo ayaad nagala maqan tahay ducaan kuugu daraya maxamedow aad iyo aad iyo aad baad umahadsan tahay inaad aniga ii dambaabtay oo adiguna aad dambi shaqaysatay anigana aad farxad isiisay I am very very happy you know why because waxaa ogaataa walaalo qofka marka aad leedahay wuu fool xun yahay aniga waxba igamaad sheegin caqligaaga isticmaal caqligaagu biyo waayo biyo waayo biyahaasaa loo cabaayo waayo weliba nadiif maa xataa fayrusaa ka qaaday caqligaaga fayrusaa laga qaadaa hawnu sababta makuu sheega ilaahay baad ilaahay kuweynaa ee ku abuurta intaa ku leegaysiiyey heede ayaad waxaad leedahay ilaahayow qofkan fooshaxun adaa sameeyey ilaahayow qofkan markaa abuuraysay abuurtan fool xumo badanaa bal ilaahan kugu dhaariya qof ilaahay wax ku qabsaday xaggaan inaan kuu jawaabo ma ahayn bad laakiin aniga waxay iga saaran tahay waajib baa iga saaran inaan kuu sheego khaladkaaga niyow because aniga I am a lady gabadhaan ahay kontonle ayaa ku tilmaantaa laakiin aniga boqolle aan isu haystaa because waa ka caqli badana can you see guys waan ka caqli badanahay dee because nin dan oo ilaahay subxaana wa tacaala le ilaahayow waxaad samaysay weligiin soomaalidu markay iscaynayso ee ay rabto inay qof caayaan ama ay iscaayaan ilaahay way dambaabaan runtii dhegeysta way dambaabaan waxay u dambaabaan waxaa waaye qof waxay isku caayaan abuurta ilaahay bay caayaan waxay dhahaan like waxay dhahaan maxaa la dhahaa qofka xune bahalkan xune tuurtale listen to me baalka xuna tuurta leh baalka xuna ilkaa dhaadheer leh baalka xuna madowga badan leh ninka xuna saa usoo foorora ninka ishala ninka sanka qorofsan adduunka ilaahay sanka yaa sameeyey ilaahaa sameeyey waxaa sameeyey qofka yaa tuurta u yeelay ilaahay subxaana wa tacaala adigana wuu ku taagay oo sidaasuu kuu taagay haddii taagidi wax tarayso saasuu kuu taago saasuu kuu qurxiyey kowde qofkana wuu foororiye maxaa la yidhi hees baa jirtay ahayd ma orotahay curyaankaba cagalooma waayine waxaa caynkan loo yidhi kuwa cararaye ladan inay ku cibro qaataan daran daran tan taran taran tan taran tar xataa qur-aankii baa kuu sheegay oo heesii baa kuu sheegay oo abwaanintii baa kuu sheegtay sow soomaaliyey waxaan idinkala talinayaa naftayda iyo naftiinaba aan idinkula dardaarmayaa qofka markaad caynayso siyaabo loo caya jiro laakiin abuurta alle waxbaha ka sheegin aniga wallahi ma xanaaqsani aniga ma xanaaqayo 14 years aan ku jiray facebook iyo instagram iyo adduunyo iyo social mediats ay caysanaysan ay caynaysan so aniga qof halkaa ka caytamay inuu aniga wanaag iisoo shaqeeyo mooyaane waxba ma een waxba aniga ma iso tarayo wuxuu aniga iso tarayaa maxaa la dhahaa wuxuu ii keenayaa maxaa la dhahaa hadiyad iyo xasanaad mid baan idiin sheegayaa haddabaan dib ugu laabta intaanan inta dhammaynin mid baa jirto qabiilkan ka hadla iyo qabyaalada iyo waxyaabaha qofka bini aadanka markay ka jajaban tahay ha ku eegin walaal ha ku eegin
قبيل وحبها كو ايجن قفك بني آذن كا هذا الكو ناكسن واصدقو هاد دادن حتى ماني بحين كارين عنتو بحين كارين وحب بحين كارين واحد سميسا قفك بني آذن كا أفكار كود دادال هاد دانيقا قبرداس ولاشين توقت ودن كمريكن كا إلا دها يو محالة دها فاضو مقادن فنانا دا بوانا دا وحانكو تاجري أو كسي أفكيج إلهي استيجي إلهي سبحانه وتعالى وحن أجه آخر إن أنا إدهاين واي بد قبل هلك لوجو جينا دبت الجهاي محد حقوق قبل ويدي ما لا إدهايو because I did my best Allah knows and here this is the important guys this is very important from your heart هذا ما أنت سيحدو أو أن سيحدو وحكوت وحنكو سوتوس أي I did something I really, really did something. So, hadi a arakto mel lagu dul mayo qof bini aadana. Ilaho mu nin ahado, ilaho mu naag ahado, ilaho mu ilmayar ahado. Ama muslim ha noqdo ama yuusan noqonina do something. Wax yar samay. Wax yar ku darso. Do something. Like, hada arakto islaan waayeel ah, waayeel ah, waayeel ah. oo nin u boorso kala cararaayo intaa ka dabaroori kartid ka dabaroor intaa ka celin kartid ka celin laakiin haddaa aragto saaxiibada meel lagu jarjaraayo oo wax looga sheegayo ha u nacamlayn oo aadna ha u hiilinin yeah when they go low you go up alashan haddana waxa wax caayba waxay noqdeen قف أو وحكة شيء أبورت إلهي ورسومالي إلهي لابا وحو كوير إلهي سبحانه وتعالى دين إسلامكم ما أهن دين عدق أو قلف سن أو كدي بيصب ما أهن دين إسلامك وحال كوير لابا وحال جابري لابا وحال ويديستي وحكة لقو مرهن أبو عنو نولو وحارو كاديو اسميرو وذيفرو سيكس سمي وحال تنت سمي لكن لابا حبا لقويدي لابا حبا محيواي إلهي وحوك ويري وحكست أو أن أبورتي إيه نبت قلي أنيقا أبورتي سنكن وين أنا أصميستي نبت قلي دبنا أنا أصميستي إيه نبت قلي حيوانك أنا أصميستي إيه نبت قلي وحكست وحكست أو أن أبوري أو إلهي أنيقا إلهي بكيري إلهي أنا أبورتي وحني إيه نبت قلي وحكستان أبورتي أنيقا إيه نبت قلي أنيقا حيقو كوبنا داني أديقن هالمت تكلنا ما يدين شاكا يعابد يعابد بس يعبد بس واي can you see guys لابد اسم يالي نجاه لادن سومالي نهاي no don't be حسد رونت الشيخ لابد اسم يالي نجاه لو والله او بالله او تالله لابد اسم يالي نجاه لو الهي ما عابد نو بين ها سومالي وقتين بين تانا دات كيسنا إنك أغورين وريا محاطة السمنة إلهي يكو عذاب إلهي سقى قفك الله حساب تمي يدقى محاكا قلي حاكا قلي يدقى نعيما قلب في عمل ذن ما شاء الله thank you so much والالو please guys وحاني كعتنا يا دمانتين إن شاء الله يوتيوب كان صغى لي فيديو كحد لايا ننكو سيدا ننكو صوماليا تسيدو كو قران كرو قبادة مستقبل كرب تأيا قبادة عن مستقبل كربين حدا سوق لنا يا فيديو قواد دوبي وحكا لو تشير فيديو كالي oo aan soo galiyay oo dadka dhan ay ka bixiyeen amazing comment waxa way wiilku sida uu ninku sida uu ku garan karo maya gabadhu sida ay ku garan karto ninka raba iyo ninka aan rabin okay inta markan meel saaro magacay aniga itaabo markaad saa itaabato magacayga youtube ka waana ima brink gal subscribe saar si uu gambaleel kamar walba kugu soo dhaco insha Allah waxa kala jirto waxaan kala dardaarmayaa dadka qabiil ee qabiilaystayaasha ah ee qabyaalada ku dhaqmo ما هيتر سهر وحيتر حسن اوكي سهر وقصة نقنا تدك قبيالة ده كده قم تصالة يربان سينية تصالة ده نوات تصالة عقل جيجا كتمي لكن if you don't like it leave it وحاواية قفك for example لو هدي لغو سي اقل فر بدن هدي لغو ده مقالة ده ده اسكالة ساعتون تقود ده القاف مقالة ده قال كعي هذا أسكال برعو هذا أسكال جرو هذا أسكال أمرك عدى هذا أسكال مقدش هذا أسكال كسماي هذا أسكال سيل سيل هذا أسكال بدن هذا أسكال هذي لغو ده ما ت ما ت ده لغو ده يا دي لغو ده كورن no K
كسماي كليا لهذا ولي بقول كليا لهذا هاي كسوقت ما حكود ده إن ترى هذا أنا أقل كليا ما يقو كوب نانا أنا كا I wanna be free ملك است إن أدو I want to be إن هر كسماي نقدر هر مقدش نقدر كن نقد كن نقد صودت كقبيل ك و قبيالد علشان قبيل كما قبيالد هل كان كج شيء وعدت كربين الجورية كوكب نانا عديد ولا لا أنا عديد ما تشعلي أنا I love إن ترافل سمايو حتى أنا مسك حتى نبي حنون سصابت إيه حنون سحواي I love إن ترافل سمايو ملك استأذو وحكة الصوص سمايو so that means that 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 بس كتشعل نرش نبي عديد كون قطان نرش نبي صدق أصو كوب ناتو نرش نبي إيه كلية كهذا شو that's crazy guys that's absolutely disgusting so guys please قبيل كوال اسكراعة قبيل كوافي عين انا اسكراع دين كالتون إبراهيم ولا شقالي وان سلام يا سودو كالتون اي ولا لو قبيل كوا وناكسين لكن قبيالد is like amazing so برعا إقبضن كلها ولا انا كابضنين برعا هونو امالي ولا برعا انا كابضنين هونو حدي ابايدة بچناي تيجي ويسو بيده بچناي مالين تاتيجي ويسو عجا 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 هونو what's going on محاد عاي بيده بچناي ولي وحاكا يمي قبدا عاد عاد انا نقو عاركو قرحة بضنو والله بلا بين ما يدين شيقايو so it's amazing like اناد ميلو البسا اوسو وريكتو أخياري قريه بهذا اللي قلت شراء وحان إذن كلادر دار ميا أنيقا وحان بلابي وحلي هذا clean yourself guys سربا إن الله قيب سنيا يوتيوب كنا وانسوق قليه كله وانسوق قلينا يا لكن إيه ربا إن الله سي قيب سنيا وحان بلابي وحلا دهو clean yourself نفتا ده clean غري هورت إله من إن كنت داري شاكا إني شاكا وانا إذن داري دقيستا وليقا مياد أركتي قريقة وينو بدلنا روغ جينو بدلنا روغ بينو سو إيبسانا هورتا روغ ما تقعنين سايلا هاي ماي جاد سايلكا سايلكا فقا بدل سمودقا هاي من سو اسكات يا مغاد سي سكات فدي ياسي سكاتي إلا بياني guys sorry I have to talk to Danish to a sister actually halkan ku jirta and I don't remember actually where she's from originally where she's from laakin waxay kamid tahay aniguna aan kamid ahay degmooyinka hooyooyinka degmooyinka waxa la dhahaa beautiful muqaal dhahaa so hi to Tai or hi to L beautiful mødre som gør en stor forskel jeg håber I holder ud i det her svære tid som er coronavirus tid eller coronakrisen det håber jeg virkelig rale kada khare waxaan tahay hawsha wanaagsanad haysin degmooyinka hooyada thank you waan dhahay akhyare waxaan rabaa inaan ka hadlo hadda maadaama lagu jiro arinta coronavirus ka oo aan guriyaha ku jirno alla yasmin tiina oo ku salaamaya walaalo na wala qalinta arbadana haye bal maxaan sameeyaa moha hasan I love you too walaalo waxa jiro fanaana deni basoo gashay yasmin tiina salaama bilis khayre waxa jirto guriyaha hadda waqti badan aan haysanaa hadda gurigii baan roogii baan bedelnay gurigii baan dastigii oo dhan ka samaynay gurigii baan wax badan ka hagaajinay maxaa la yidhaahdaa dhar cusub baan carruurtii u iibinay gurigii carruurtan kala bedelnay laakiin guys mid baynu ilownay aan rabaa in idinla qaybsado aniga iyo naftaydana aan kula dardaarmayo naftiinana aan kula dardaarmayo you know waxaas waa maxay clean yourself naftaada horta bal clean gare ما إلو ذي إنا نفتا ذا دي بقول لابا تطرا هذو What is going on here? هل كان محا كجرو يا علشان مري بينا أسفرتو عدي كده نسقشو That's not what I mean إسكاقو بيسو ما أهان لكن دي بسوغو نقو محا إيجاد تغي محا إيجاد تغي آدي أو ذي غاغ حد أو ذي ياشي صوما لأد قرية هاي فديا صوما ها So سيدا أد قرية غاغ أبدشو أد قرية غاغ أكلين غري سي نفتا ذا أكلين غري Remember in adnafta the killing grace. Remember, don't forget yourself, guys. It's very, very, very important to why. In ad is killing grace. What's going on for myself? Odayashi in a guriai chogan hadda. Odayashi wa in a aruto the bartan. Wa in a hasko the bartan.
وإني برتان وإنا إسبرتين إسبرشدر إسبرشك شقية يا وإنا إسبرشك شقيسين وإن محيطي كل عهور بدن بعد لان دونتي because أدي إسلانتي هوستيس كجيران this time it's staying home ألا أبوان قعل إنا ذير أبوان مياتها مسي مقع عم باتسكلا بحذي وانكو سلامي أورالك قال so no thank you so much so runtii ani odagayga waan ka duwanahay dadka kale like opportunity baan haysanaa opportunity ka maxay tahay because of course carruurteyda aabooda u geeya so only me and my husband ba guriga wada joogno so intaanu telefishinada iska damino oo telefoonada iska damino aan soo hor fadhiisanaa and then we like baby Inta aan bukoon baby, beste aan noqon baby, iga baana caashaqa baby. Hesta ayaa garanaya. Inta aan bukoon baby, beste aan noqon baby, iga baana caashaqa baby. Yeah? It's like. و very important إن أترى هذا إن أترى إن إذا صور فلي ستنا تدادد we have to clean ourselves سبحان وما كاك clean غرينا وإن إسبرتين وإن get to know each other my people is very important absolutely my cartoon my sister that's absolutely very important so ده واحد كور أذاك وإن baby ده على قرطايا baby dala gorta tirada hay inta aan bukoon baby hadu odaygaagu ka maqan yahay hatta oo wadan kale ka jiro oo ka fog yahay oo meel fog ka jiro barigi hor oo truck driver aha inkasta horta truck driver ki truck driver are they still driving truck guys gabad oo for example mareekan kale ga maqan yahay are they driving still the truck driver kuma shaqeynaya gabadhaas iska balanbashay gabadha laga maqan yahay wali truck driver ki there is no coronavirus for truck driver because he have to drive truck for food he have to transport the food and the so I think truck driver ki gabadhu qaba wali truck u saaray hunna wali is that true what I'm saying yes they are still driving oh my god so sagad dulqaata dadii malahan adigun baa waqti badan haaya markaas odayga ugu oo markuu taraaga saanay waxa tiraada haaji inta aan bukoon baby sidaas uu iska dhadda telefoonka sida gabadhan heesto ay tahay inta aan bukoon baby beste aan noqon baby iga maana caashaqa baby iska dhe hun dee uno truck driverka it's okay telefoonka ay jecel yihiino markay baabuurka wadaan ma aragtay dhiw ilaahay noo daayo ilaahay idinku nabadgeliya truck driverka waa ushidan tahay haa waa ushidan tahay wallahi saasaan maqla jaamaco aan ilaahay hanoo nabadgeliyo أغيري وح سؤال إيويدية بليس أن بليس سؤال إيويدية وحان إذن كلا تلينا يا قبط ناس فاضمو بليس فاضمو قدن فنان الدين وين أبوان الدين شالا يتو وحي سميسة هيا سي كورونا فيروس أو سميسة وكل والغا حدا والغا كوبيس أنا ياي بليس سيداد أتاقيرتنا كلا أتاقيرا قبط ناسات هو يدين أتاقيرتنا كلا أتاقيرا because she is our sister guys please don't let her حال ليش الإنجليش كنا مركز كل ويجو ياي يا وقيب صدق شيء كذي غاري واحد سؤال do you have any question guys before I go do you have any question هذيك إنك كاغا تراك درايفر ميا رحمة ميا أذيك أيك وشقينا يا he works every day thank you رحمة أذيك أيك وشقيا every day because أديك هو سيفيل إنجنير سو حوكشق يا برودكشن هذا واحد سمينا يعني بحالها كورونا فيروس قدرت كأفك لوج اللي ما عرفت أكسجين تقاضو هو أساي سمين ملايين ولي بيجي أسمين ما يدش على النور ويبي أسمين سو ملايين بس سمين ملايين سو he's working سو ياكل هاي نينكا كوكو
هاشي وحو يري نينكاغو دي ما أوران كراي أفكيك كما سوى بحايا وحاسي والبع نينكاغو أفك مكاك غوستا بيقول حق غوستا مكاك انقنينة موقتا إنا ذيرو أرض وحاس كاكس هو يدا أرض سوق انقنين عيب الله عيب بدنا إيقا داف هيكا وحمد دي كري عرورا إداونا سي we love to سميرة أوبح وطورا thank you قالي thank you for أوبح and everything وأكبر مسكينة هلا عاوية absolutely شامة علي ولا لوارون تادا صلاة وحي تري رجع تراك درايفر كوا رجع شقة بدن absolutely لعكت أدون كنا واهي استانهونو لكن أنا قل إلها يا بورتي علف علف كأودة إقبطة أو لبدا قندوت سا إيجا حرمو يعني والله هاي تراك درايفر ما قورسة دين بالان بالا ياي استغفر الله إلها إي مكانو علشان وان هيستانين هادا لكن وان هيستا تراك درايفر اتس فيري ديفيكولت هو انا وحن تعالى نكي انه يلو تشوغو قرب كيغا سيحدو هين والبا وحن كوري نقص كيس هادانو سا ايكو صبحين ما بغا قم ابا هو ما بغا قم ابا بين تضي مركا تراك درايفر ايجا تيجي الهي يا ربي يا نو واي نو واي مركا وحي منزا إن دام بكون بيبي بستي أنا نكون بيبي إيجابا أنا عاشقة بيبي نو واي نو واي ها إنو absolutely absolutely لكن ها كم السوقين أوريجين أوشيغا أنا أيا كرابا وحا إديها بايو هوغي يا باي كيل هاف تدا كيل هاف تدا نينكا مكاغا غنينا ولا وان كوبلوغي تشيو اباي كلها افكا ورهاي ورهاي افكا ما ايجد ديس اباي افكا هاك كلا على اباي كلها اباي كلها هادا الاورانا يا نيمانكا نيمانكا اباي دات كو دحباي عايا اي هلكاس الله يدين كسو دعايا مخو يري نينكي تري ما نان غرانين بو يري هلكا ايغا هايسو بو يري دليشو هالك الله يقصو دعايا وهالك سكالي ورس ور ور بيرك الكاغو أبايا ذا الكودين بيرك الكاغو يه don't ask private questions people oh أوبح thank you sister don't worry نلاش وا لبوبري لما absolutely نلاش وا لبوبري وارون and then how many do you live in Denmark how many years do I live in Denmark 20 بس أوك على 20 20 degrees, so 2000 baan soo galay walaalo. So you can see, oh, 20 years, more than 20 years aan degana. Naciima maxay tiri Fosa waxay tiri Nimco ii jawaab, imisa caruur ayaad u dhashay odayga cad? Zero sister, my sister, zero. Naa YouTube-kan soo galiyay maad arkin, naa YouTube-kayga ku carri, YouTube-kayga waxaas dhan kaga jawaabay. So that's not like, نعيمة ويلك عاد إمس عرورة بشي it's the same question guys go to my youtube please ما يدين كتا غارت هادا مسئينا إن الناس يتشوغا سؤالها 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 نعيمة سلان ولا الحالة حالة دا بيكو كورن الحمد ولا الحمد لله وفي عنا إلهي مهدي thank you for asking فيروس كده ولا الجوري جوريا يكأن كجلنا جوريا هي يكأن كجتشر نابان كره هو نفيروس كده جوريا هن كتشرنا we are inside ما دام أنا وحاجة العاف ما تكشقيه إن وان بحاء وحان هذا شق هذا وان هذا لكن جوريا صاق على عرورتنا وما قنت أبوه ذي اللي جاق عنه أبوه ذاك وين كولون وين ما شاء الله نعيمة محيتر ولا شيء نعيمة ما جاي أركين نعيمة Thank you قعالو إنا أسمع إنا أسمع خير واو نعيمو hobbies going corona in Denmark how is going yeah actually أنا كورونا فيروس كو آد نوما سامين because دولد دي يدا واي قبطي واي عنا قبطي ساي that كيو نمبالا كل حدي it's like don't touch me don't come too close it's like ha joy that كي قريا حالو حري لكن إيستر كواد جرانيسين ودا ماذا كلا نوحا لقودها بوسك إنجلشنا إيستر بالا ده هاد ده وحانو ملان إنا جيسوس باي قودة بال دهان مركو رشاي مياه طلو مسوا مركي كروس كلا ساري ما أوغي لكن كلا إيستر بالا ده إيستر كما تقاني نخياري so إيستر كا وحا ليري إيستر كدب على فرا لكن سان فراها قودة قينا عرورتي حتى إرريتشا كودعي فراها وادا قينا
inaad mar rabta inaad ogaato carabka waxa isaga furi waayay ninka ay ku qoran tahay kanaas mims magacaagaaba igu aday youtubekayga gal youtubekaygan kaga sheekeeyey ani faaduma waxaan kula talin isdeji oo cayda aad dadka u soo jawaabasa iska dahdhee qofka ayaan iga daqda haa thank you so much walaalo faaduma waa run waa inaad tiraahdin isdeji walaalo maamo waa tahay maxaa la yidhahdaa isdeji look mina dee haday ku bixiyeen war qofku waxaanu hello qofka waxaanu jeclayn ha ugu yeedhin wallaahi gacanta aad ku qoraysid hello look me because if you don't like you call her look me why you are calling her look me haddii aanay calaashaan jeclayn qofku haddaanu jeclayn in look me lagu dhaho waaya u qoray war gacmahaaga waxaa ku qoraysa waa lagu weydiin warhooy aakhiro warhooy aakhiro allah aakhiro ilaahow meesha laydinku cadaabi ha i geynin allah wa i joojin ilaahow ha i joojin meesha dhedhehehehe torbanka walaala youtubekaygan soo geliyay wax kasta youtubekaygan soo geliyay hoono asalaamu calaykum bay tiri warsame waaweyn asalaamu calaykum walaal carabka ma duleesha mise mise kor ayaad ka saar waa dalooshaa huuna ma kudusaa let me show you aw jeeda waa dalooshaya ishii bugtay ku bikaacso he waa kuu sheega he waa dalooshaa huuna waa dalooshaa weliba saasay u dalooshaan ku dhahay su-aal fiicanay weydii hunto faaduma qadan garabkeedaanu nahay absolutely garabkeedaynu nahay faaduma qadan waan jeclahay sawirkiina way iska bedeshay sawirkeeday saaratay waa fariid fariid waay fariid waay wallaahi gabadh ka xarago badan oo ka qurux badan lama arag maxay tiri walaashay naciima canada ma imaaneysaa yes coronavirusku ha iga baxeysu walaalay bliis waa ku tuugayaa markay adduunka dhan coronavirus ka baxo i am gonna travel before that i am not traveling no no diyaaradba maba jirtee xanuunsanaya yay ka xaraabaystaan alla walaal haa laakiin yaa xanuunjiyey soomaali baa xanuunjisay huuno huuno walaalo abaayo dhegaysta waraa idiin sheegaa maskax anigu maskaxiyan ma ihi psychologist laakiin five fucking years ayaan kasoo shaqeeyay meesha lagu shaqeeya dadka mentally u xanuunsanaya ay joogaan 5 years aan kasoo shaqeynayay waxyaaba badanna waa kasoo bartahe ma fahmino waxaa ka mida maskaxda horta maskaxda waa very complication waa complicato waaye bay dhahaan dadka moogtahay complicato waaye maskaxda maskaxda qof intuu qalo eega siday u shaqeysa waa la waayey waa la waayey taas ha ka dayninaba haba doondoonina maskaxdan waa la waayey qof khibrad ku yeesho khibrad ku yeesha no laakiin inta ka sarraysun baa la og yahay ma fahmino laakiin maskaxdeenna waxaa lagu tijaabiyey oo la yidhi lala masa dhigay lala masa dhigay maa la dhahaa maskaxdeenna waxaa lagu masaalay koronto badan oo saa u yaacaysa shilal korontada haddii koronto ka baydho ma fahmino haddii mid yari falaado xaggaas bay u socdaan hadowgaada waxaa la dhahaa neuron transmission xagganay u socdaan waa transmationka xagganay u socdaan moogta wew haddii midi ka baydho xaggan iska aado qofku waa markaas isku buuqaya moogta haddii midi ka baydho oo electronigiisaa u soconaya midi ka baydho qofkii ah waa very very important inuu qofkaasi isjoojiyo yidhaahdo what can i do maybe medication waa inuu qaataa qofka haddii ma aragtay signalka signalka waxaa laga yaabaa signal baa ku socda 200 oo kilomitr saacaddii samaynayo waxaa laga yaabaa sida qofkaas u joogo transmiterhaas neuron transmiterhaas inay qun yar socdaan inay qun yar socdaan oo ay soo habsaamaan signalkaasi inuu soo habsaamo ma fahmino anigu waan sheegay ma ihi maskaxiiste laakiin inta igu filan baan haystaa maadaama qof bay kasoo habsaamaan waad ogtahay like si yar buu isaga socdaa wish markaa meeshii la rabay inuu gaaro 200 kilomitr waxaa laga yaabaa inuu hal kilomitr saacaddii ku socdo so qofkaa markaa wax badan baa qofku wuxuu noqonaya qof iska nasaqano oo iska mahsano hallo warde maba shaqaynaysidee
nimco adi iyo ninkaada keebaa weyn isagaa iga weyn dee waarya xagaa ku hadloosa ninka isagaa iga weyn he ogay oba inaadernin iga yar ma guursan sheekadaas wiilkaa jay hadda wiilka wuso wallaahi blog baan islahaa laakiin hadda saaxiguu keenay wiilkaas maogta abbaa ilahaa markii maogt waxaa jirto berigii aan guursanayo ma aragtay wiilkaas ay qalandaaray intaanan guursana niman kala sheekaysanayo beri baa waxaa ila sheekaystay wiil 18 sano jira allaa balanbalay wiil baa maalin wuxuu ila sheekaystay 18 sano jira gadba uma soo bixin hoogayga baayga wiil cadaana buu haa moogt anigana maxaan ahaa 23 sano meelahaas waa jira horta waxaanuun arkay bilaa internetkan iska baran internetkan waa balaahi moogta khiyaara internetkan waxba ma arkaysa sawir un buu ii soo saaray anay was like he's amazing tolo ma aabihii buu ii soo saaray ma ogi ma aabihii buu ahaa ma beeluu ahaa ma ogi waata waxaas moogt anigana deesaan isulahaa ninkan ma aragtay dayd la samey ayuunbaa waxaan arkay balaayo saa usoo taagano dee ilma yaroo dhashay saayintan u qabtaan wariyaahe aaway garkaaga wariyaahe warinantaydaad leegtee firdho hit the road xabaalaa lagugu ridi waaye hit the road baan ku idhinan kaeraa moogto hit the road naagaa horta ka hela ilmaha yaryar waxay ka helaan calaashaan dadka nimanka yaryar bay ka helaan ilmaha subxaana allah dhihi dadka yaryar bay ka helaan calaashaan nin ka yaroon waxaa la dhahaa horta kuwaas ninka naagta yar ka helo waxaa la dhahaa daadi waxaa la dhihi jiray sugar daddy baa la dhahaa ye sugar daddy la dhahaa laakiin naagta ninka weyn ka hesha maxaa la dhahaa ay naagta ninka yar ka hesha maxaa la dhahaa ma ogi I don't know waa magac bay iyana leedahay laakiin naaga badan baa ka helo laakiin aniga iga ilaali waa ku tuuga iga ilaali ilma yar aniga se abbaa hit the road aan ku dhahay hit the road hono hit the road hit the road aan ku dhahay un adiga aniga isku energy maniin bismillaahir rahmaan rahiim aniga iyo adiga isku energy maniin hono maybe aw dhana saa u goobgoobanaysaa anigana halkaasa waa way fanteen maano saasaaba u goobgoobanaysaa unoo isku energy ma nihin ya iga dhaafe sugar mam maybe sugar mam why I have no idea so adduunka waxa qofka weyn unbaa qofka soomaali xataa ninkaa weynaa ku dhaqi kara moogt sugar mama may dhahaan wallahi sugar babies I don't know waxaasay dhahaan naciima wallahi it happens to me last summer on the street he was only 5 years old my dar oh my god shaasanuu ka weynaa gabadhaada uu ku shikaasaday maxaa la dhahaa cougar aa la dhahaa wataa wallahi waa runtaada magacaasaa lagu yaqaanaa cougar aa la dhahaa englishkan aad uma yaqaana iga dhaafee walaalayaalo anigu naas maa siinaa nin yariisoo kule waa ku guursan allaba aye istakfirullah subxaan allah i don't know why waa mentalityga lanagu soo ababiyey laakiin aniga nin yaraan garba lahayn oo saa marka waa wada baby camal oh my god butterfile baban smoothie aniga dhanba i am like butterfile no way no way I guys that is disgusting you can't no go don't go there xabiibti youtubekayga ka daawo waxaasoo dhan youtubekaygan soo geliyey walaal mar walba aad baan u shidnahay ifka mudug xasan tanki walaalo so guys naciima caruurtaada maxaa aabahooda ugu geysay fartuun geele macow thank you so much mucow waaye macow maa waa mucow thank you so much walaalo aabahood soo muu dhalin walaalo soo ma ogid inuu 50-50 aan nahay oo xaq u leeyahay walaalo aabahood caruurteeda wuu ila dhalay iyagoo keliyu adduunka ka eeganaya aabihii waa dhintay hooyadii waa dhimatay so only caruurteydu adduunka ka eeganaya so and I know he take cares good of my children calaashaan caruurteeda wuu ilaaliyaa so wuu ku qasban yahay walaalo inaan u dhiibo aniga leh iyagaaban iga yeelin huno wiilasheeda ma aragtay iyagaaban iga yeelin habarteeda kata haddeer baan wacaya ex mankeygii maku tusaasaan wacay haddeer hadeer baan la hadlayaan kulaa waaryahay ujeeda odaygayga waa kaasna son adamson baa la dhahaa waxaa la dhahaa son adamson magiciisa anaa idin barowye son adamson waa nimanka mootada ku booda ya berigaan isaga guursaday
soomaalidu way karbaashi lahayd laakiin isaga ay ka baqi jireen gurigeyga cidima. Wallaahi waa idinla xaraabaysanayahay. Gurigayga cidima soo agmari jirin. Hogayoabay tii ninka mootada ku boodi jiray. Tii ninka mootada ku boodi jiray qabay bay ii bixiyeenba. Markaasay waxaan kuri guriga iyagoo saas ugu soo socda bay xaggan u roori jireen badde waxaan kuri yaa. So that's a good thing, something you have to like. Ninku barotagti garaynaya aad fiir. Guys, idhegaysta hablaha soomaalida u sheega weligaa ma dareentay ina ku qabo ninku barotagti garayn kara. Alashan ninku barotagti garayn kara oo ku odhan kara wow, like aad dareento. Hello. Dadkaa baa daandaansane. Wallaahi waxaan xasuustaa odaygeyga hore horta uu ka baxay hadda dadka mootada ku booda maha uu iskaga tegay markan wiilkayga curad markuu dhashay uu ka baxay. Laakiin waxaa jirtay maalin dukaan neetada la yidhaahdo neeto sida dukaamada aldiga iyo lidl iyo waxaasaa u leedinayo fotex dukaan oo neeto la dhahan maalin tagna. markan maalinta tagnay dukaanka ayaa nin cabsan ayaa waxaan ku yiri naftu ii keena nigar baa tahay aradoo dalkaagii ku noqonaaya wuu ii ahay. aniguna waxaan ogahay odaygeygu hadduu arko inuu laba u kala jarayo. sometimes you have to protect him, ogtahay waa inaad ka roortaa moogtahay oo aadan too much problem samayn. markaasaan ku yiri dhegayso ninkayga he's here wuu ku jarjaray hadduu ku arkay please don't bother me. aniga mogta hadii kale istusad baan oan xoola waariya eyo ma aniga ay kuleeda ma dhihin wallaahi ilaaho waadi ogeyd ma dhihin waa ka dhuntay. waxaan kuuri if my husband sees you he will kill you, your fucking this ass, so please don't talk to me. xaggan aan ka rooray dukaanka dhinaca kale ka gala wuu isoo dabagala ilaaya markiisa wuu iskaka isoo dabagala naaya naagta xunemadow niger yahay niger yahay go out and go to your country and go and disappear taasu yahaya anigii naftu ii keena. ana markii dambe inta saa u gariiray qofku maaragta wuu qarqaraa moogta xanuun ciil ayaa waxaan ku yiri odaygaygun baan kusoo dhaqaqeen aday kuu taalla halagu cunahe halagu cunahe aday kuu taalla. dabeedna waxaan ku yiri waa ka isa soo raacay hubuq isagoo caynayun buu arkay odaygaygiina ilaah ahaan ku dhaartay weli waan xasuustaa that's what never forget. wuxuu sitay baalkii uu ku adeeganay saa inta dhulka ugu soo daayay sidaa ayuunbuu ninkii saa isagu sii daayay kusoo dhaqaaqay halkaa intuu qabtay buu hal gacan wallaahi wabillaahi oo tallaahi ma idin faanaayey hal gacan ayuu saa ugu qaaday. waa nin dee ilaahay jooga iyo jumuga iyo adduunka u bixiyey taatuu badanna wuu leeyaho dee waxaan kuri waa kuwa cunsuriintaabu ka mid aha haloo intuu saa u qaaday buu yidhi wariya uu kii kalala waxaan filimada ka daawan jiray waan life u ahaa maalinta I was like sow kuma sheegin garacyaha xun kaahay sow kuma sheegin kaxaxaabiye anigana juuq ma dhahaya halkana istaagnay baby inaga dhaaf yuu nagu dhiman xataa ma dhihin I just want to inuu bilaabo because you know why hadduu aniga maanta idaayo gaabar kaloo soomaaliyeed ama madowbu saa ku sameynaa netiska xun kaahay ma fahmino. ninkii unbu waxaan ku yiri markuu oo khamriga xataa ka dhacay ilaa khamri uu gacanta ku sitay khamriga xataa ka dhacay wiiqda ahayo ayuu waxaan ku yiri dad kusoo yaaceen oo markaasay ka qabteen markaasay dhahdeen wardaa oo ka qabteen daga kala gooyeen. guys maalintaas allah that was amazing. I feel so precious. qof qaaliya dee can you see guys anigu berigan yaraa waan jeclaa dadka inaan slaydno oo dilistay waxaa waan jeclaa laakiin odaygeyga markuu soo socda xataa waa loo banayn jiray u banay aa ka dhici jirtay hayaay u banay soomaalida siiba soomaalida ma aragtay tii ninka cunsurigahay qabay naanin cunsuri ima qabe waxa ay qaba nin cunsuri ahaan jiro hadda kasoo toobad keena idaaya laa ilaaha ila lxasr gabdhahow weligiin waxaa guursataa nin aad ku dareemayso comfortable iyo safe. it's very important waa very important odaygeygan hadda iqaba lama mid aha odaygeygan hadda iqaba waa gentleman odaygeygii horena wuxuu ahaa bad guy. guys dhegeysta it's a different way kii hore wuxuu ahaa bad guy like daarimaya ha ku daarin bad guy waa garanaysa maano kana waxa weeye gentleman
كان هدي ما أدري لو عينه كله يا you know what وحبك كام قاعده هرق وسق سعر عقل جو استعماله كي هرنا قعنت واستعمال ترى that's very important guys ولقي جوار مدلين ولقي جوار وحبكم السمين لكن ما كإصارة أتصل الله محن عسرين لك كل ما الله محن عسرين لك كل ما لكن سقم بكون دبر دوم ترى يا الله محا جراب كات دقي هي ولا الله محاد عي جراب حكى وذا جراب لكن ما حد وصل تكتينين قال أه أيوه أه عرف كذا ماله هون أنا ككبري أنا ككبري هون ها أنا ككبري يوتيوب كي قصو قلي يوتيوب كي كده وحنو قلت كي ولا عرف كذا ماله ولي قال لكن أخيراً هبلا سوام هذا ويش هذا لم حلاه هذاذن قبل هذا نجي استمعي ما ويش أنا هلا قبل هذا هذاذن بروتكتي قرينين وأدرن What are you talking about? Oh, sorry. Ninko wa inu dhaa. Wa inay gabadha waxaan ku comfortable suuq u aada. Laakin hadii aad xuruq gabadha ku daba dhumatid. Oh my god. Oh my god. No way. I don't like it, guys. I want to qof ama aragtay is. Gentleman. Oh, gentleman ka sometimes wa jeclahay laakin I am like more to bad guy, guys. Yesterday, I am more like bad guy. Guys, ma fahantin. Odayga gaddu ima qallaf samarka family maanta waa la furi hoogay oo bay astaghfirullah. Maanta waa ifra odayga era miskiinka ayaa. Ami walaal dhamaantay banin xun ma ahayn. Geesi buu ha bad boy. Maxaa ka wada bad boy. Like nina nimanku magacay kala leeyin waa bad boy iyo gentleman iyo playboy. Ha yoy playboy gana ugu daran. Ilaahu playboy aanu isoo maray. بلاي باي والله صوشي كيست الله أنت الله صوشي كيست أيام مركان سيجاوا فربنا كو أركيسد أسرع سعنا أيو أيام سدي فرحية كبيرة كرارة ناتيس يهوب بلاي ده هي كرارة والله يا نم بلاي باي أو ناقن هالكن كوتة ناقلن هالكن كوتة ويشران والله بلاي باي يو لبستيك تاني والله thank you so much for asking لبستيك تاني والله لبستيك تباي ده بتشناي هون باي ده بتشناي واي هون نيم عدو مركانو بهدلك يونين لبا اون باي دابادا الله والله يا غاي سكاني والله بالله احمد وحيري ليجن ليجن لايبوها قار وحاجرة اديقا كوغوصو جيساني او كدلا يا ميا هوغي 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 نانين كدلا يا ماو كعساني نين كدلا بالان بالا وكافر يهون دين تسلام كابا شيكتي لا إله إلا الله محمد رسول الله نينكو الدلي هادو هينك مركو إقصر يا ماما أنت إقصر يا وحن صاحة السنة يدر بحضو مركو يقول رفتي بس وايدا ماتي أنا قد نبوح نقولي I'm turn off turn off guys الباب محالة هذا سيدي وحلو حري وحلو فري أنا قا نين صوماليات أو قعن إيه قاضي I can't do that. Oh my God, that's like, will you get in it dilo? I'm ihan chebo ma arkin. And I'm a bilada da mera ako torturo. Mera na aragnin mar ko hana ako bilada da gidar kaso chebi ma arktay. Had da gidar kaso chebi na lakin bari adu kugu makaya. Bilar ka gidar kaso chebi huno. Adi ko kugu da abri talas chir. Walla iya bilada aragtonin o bilar ka tortura. O bilada da gidar ako tortura. قدارك مركي لغا صدالة اذي قدوشة كاساريه هي اذي قدوشة اللي واي بكوصو ما دو حيتر هذا تقنت اكتاد اوش اللادع هادي فهمي ويدنا ايادة دوشة كاسار بريبو انتو دوشة كاسارو كدلا مركاسو وليبا وحن كوري كوفسانا يا والله يو بلا نا يالهن هرت داقيستا كوفسيقو كامد دعوه قوفك عانكو قابين نيمانكا كو قابا حتى وي كوفسادان ناغو اياك راليا لكن ولقين عقلقين استعمالا when it's rape or when it's not rape غور ما يكفسي تحاي غور ما نيكفسي احاي هادا for example وكالي قابلا فرابلان باي كخلدان تحاي تن او قريوه او كتيرو او هبين والبالا كفسادا ويترتا that way دعدا that it's محالا دا domestic violence ما ليتري I don't know English كو حلقو انتري violence علشان وا woman and wife silent وحاتيرو waxaa jiro ninka hadda daalantahay habeen aad daalantahay oo aad tiraahdo walaalo may wax ku weydisto ku dhonaayaa ku arko adoo faruun ka soo horeeyay inaad fariisa aragta ma aragta ama afu ka soo horeeyay
اعتراض الحاجي I'm not into that I am not into that هذا اعتراضه عاو ماذا حق حنونه اما like mood كاسي يقوم اتشيرو هذا اعتراضه oo dadna uu ku dhaho wallahi waa kugu jira wallahi bilaa ku kora wallahi bilaa dadan ka kora wallahi bilaa inta cunaa ku qabtay waxan ku gori adigoo iska kala yaal dadna xukun ka dhameysto ku kufsad taas kufsi waay hays dhihin waa ninkaagi xalaashaha maxaa ka galay bal hadda isaga dulqaado walaalow cunaa xanuunay walaalow lugta ijabas walaalow iga dhaaf saasa dhihin no way no way taas kufsi waaye waa booliiska kasoo ribood garay yuu ku kufsanin لكن ننكا وينو كرسبكت جريا مركا تراهضو مركا تراهضو مركا تراهضو I can't today I can't tonight baby this is not I can't هذا تراهضو كرسبكت جريا دين عيسى سكس يجستس كسي هذا قعنت هذا استعمالونه قعنت هذا استعمال حقا إجا آده أنا كم كور ربي هذا تراهضو وين هذا هونه لكن هدي تراهضو كورا أدل قادة تراهضو حياتي ويدلي والله بلا حاجة القناة عنونو سبكوس حالي بوكو بغتيه هونو قرب كاكو حالنا ووكو بغتيه ووكو كفصدي نايا قبري نايا جيت كان هذا اسكالي هذا اسكالي وحاجة ويحي سنة اساك اسكالي هادو لكن كو يرا او كو كفصد او اديق او عن رالي كأهي ننكاغو كو وحكاد ديو don't do that guys مايا ما اسكو دراي والله it's a different guys it's a different كفسك ناقها لقبا مبا أغبا إنو ننك قبا كفسن كرو they don't know they even don't know والله وبالله وطلع وحان عدينا يا they even don't know what is the difference كفسك إيا غورك they don't know ويلاش ها حناقنا no ولا لو حناق ماهن we are talking don't get personal ولا لو مثلاً تي قبل بدن أيان أوجين إنه كفسك جوري هذا كدعه جوري هذا إنه كدعه ولا حكته ولا دلو أو يا دولة لا دوف لك سيستو hello wait شرتا that something's like going on guys جوريا سمارة ده كوب بدن هين ولا بوي قرصة قبل سمارتنا because ما بقى إنه كدعه كفسك جوري كذا نكذ إنه كفسه حق بيقول هذا نترى ده no I'm not ready I'm not into it tomorrow walaal inaga dig sheekada naga walaal inaan in kaaga digno walaal ku qabsan waya walaal billaan haya ana geed kan iska leh haya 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 yadana waa miskiin yar maqasay saa kala dhacay saa mulak hada waa inta sida saa loo tuura maqasay xalale naga dhaafna waa la si laada wali wala kala la si dhaca markaas iska si tan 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 iska si la iska si chief sanisa ya hey hey respect me qofanaay بني آذن أنا إرسبكت جري if I say no then so no حق وملح لكن قبل بذنب محاشر هاي واحد شرتو آيات قرآن أو صح الله استعمالات شرتو آيات قرآن أو ضدك حتى كريستان كه أي إنه عيان إنه دين تسلام كجهوري ما دام بشرتو أنا جو ذادد مائه لكن واحد شرتو أخيره وإلى أكتهيني أنا جو مرة أنا جو لقي دين تا يا بولتكس كا يا سكس كا صدح راس كا مشي كايو I don't like صدح راس كا مشي كايو لكن ما انت انجلان كتابن ويا واحد شرط آيات قرآن او سخلضة اي حتى قالد او ترچنتو او واحد ده هايسا نينكا اغا هادا اسو ديدو انتاس او ملائقات باكو نعدلويسا صح؟ صح ولا لا خياري؟ خياري رون ميا خياري صح ميا مسوار رون لكن وإنه وذات ما نسوا شرحه وذات وإنه كسارة وإنه كسارة قبلنا بيكوس قبلنا فر بدن وقبلنا دين تكوفي عن مرة بعد إلا نعذله قبل ده ربط إنا لا نعذلين hello أنا ك I don't want to نعذل حتى قفك يقول أنا نعلك ويل أما قفك حتى النعذل أدونك أقول نعبها أدونك أقول نعبها أفهمينه لكن واحد أجاتا إلهي سبحانه وتعالى دين إسلامك واي شرفتي قبلها واي شرفتي شرف يعيس بسيسي شرف باكور كينا والله دين إسلامك واحد علشان وحي إنك قدت الدهب وإنك قولينا آسد شري
oo gabadh marka ay dhalato la aasi jiray heede diinta muslimka hor inta gabadh markay dhalato waa la aasi jiray iyadoo nool la aasi jiray markaas diinta islaamku inoo diiday xataa in layna aaso inagoo nool marka diinta islaamka si xun ha u isticmaalina because xadiis waay ha xadiisa jiro marka ninku xataa taasu jeebka kala soo baxaya mise oranaya haddaa idiido waa lagu nacdo looyaa maagta waariya ilaahay kuuma banayn inaa ay boobto haddaan ku idhaahdo maya odaygayga ii xalaasha ee iqaba haddaan ku idhahdo baby not tonight tonight I am not ready ma ihi haddaa tiraahdo oo uu ku boobo oo uu ku idhahdo waa lagu nacdo looya waaye iska fogfogo hi jengis waaye iska fogfogo haddaa aniga nacdal ma rabiye ha dhihin saas no wadaadada soo weydiiya waa jaahilnimo diinta kor inoo qaatay kor kor gabdhaha cid wax ku fali jirtay maaha gabadhka waa la aasi jiray huuna gabdhaha waa la aasi jiraan kura xabaalaa la geyn jiray laakiin diinta islaamka kor inoo qaatay ma fahmino marka annaga diinta islaamka ha noo soo bahalagelinin oo been ha nooga sheegine diinta islaamka kuma dhihin gabadha soomaaliyeed xoog hadday ku diiddo that's not okay that's absolutely not okay guurkuna wuxuu ku fiican yahay oo ku macaan yahay markay labada qof isjecel yihiin ee labada qof badaacad su yihiin ee labada qof ba diyaarsan yihiin laakiin haddaad tiraahda oo aad adiga been samayso that's not good xadiiska maan beenin karnaa ya muxuu yiri wiilkaas muxuu dhahay sheekh cabdiraxmaan abaayo xadiiska maan beenin karnaa walaalow walaalow dhegayso walaalow dhegayso xadiis ma beeninayo aniga aniga waan kuu sheega aniga xagga diinta uma dhaqaaqay waa waxaan u xil saaray oo loo xil saaray shiikhyadaas waaweyne waxaan ku yiri maasha allah tabaaraka allah ana ma rabi inay soo inkaaraan ma fahminow hadhow ay soo inkaareen naciima soo inkaartaas waa ka gabadaa hun aniga waa ka gabadaa xijaab weyna iga saaran ma fahantay laakiin caqliga isticmaal aayadda ama xadiiskaas ha rogin xadiiskaas waa xadiis aad adigu nagu jabinayso been noo sheegayso xadiiskaas si jaahilnimo ah ha u isticmaalin don't do that walaalow diinteeda annaga wayna hagaajisay oo waxbayna siisay oo dad bay naga dhigtay oo weli xaquuqda dumarka waa loo doodayaa weligaa miyaad aragtay gabadh adduunka dhan baa kasoo qaaday gabdhaha soomaaliyeed kaliya kama sheegayo adduunkaba kasoo qaad gabdhaha soomaaliyeed nimca nin soomaaliya miyaad guursatay yes nin soomaaliya waa guursaday laakiin in badan ismaanaan qabin sorry walaalo sorry walaalo nin soomaaliya ismaanaan qabin in badan subxaan allah ya laakiin wanaag iyo sharaf baan u hayaa dee wanaag iyo sharaf baan u hayaa nimanka soomaaliyeed been ka sheegaya xumaanna ma sheegaya waa wanaag iyo sharaf walaaltinimo ya marka waxaan idinkala dardaarmayaa jirkiina idinkaa iska leh jirkaaga respecti garay diinta islaamkuna sharaftay kuu yeeshay kor usii qaad oo waxaad tidhaahdaa that's not true wariya wariya that's not true so adigoo maanta dhan iskuul aaday oo caruurtii wuxuu kala guraayo oo gurigii hagaajiyay oo cunto sameeya markaad saa usoo kala dhacdo adoo diracaaga yara shiidka ha wato isagoo saaxiibadii lasoo barjeeyay oo soo hagaagay oo soo kiriisheeyay intuu kuu yimaado yuusan ku dhihin xaajiyo isdiyaari walaalow i can't maya waa ku kufsanooya hadduu ku dhaho ka waran ama waa ku xoogaya ey that's not okay don't do that guys marka gabdho fara badan oo la qabo ayaa la xoogaa haddana kala ogeyn sida loo xoogo iyo siyayaaba they don't know it hadda hadduun banaanka maraso nin ku qabsado ku xoogo wuxuu ku dhahayaa waa qabsanowsaa laakiin ninkii guriga kuu joogay saad boolis ugu yeeday waad ugu yeeraysa of course oh my god if you say no and he say yes and then booliiska uwax wallahi isaga saasaa fartiga suulka loogu qaadaa ma fahmino because that's a violence why violent you don't need it walaalo ma u baahnid ma u baahnid cashrida saliid saytuunta muxuu yiri ninkana muxuu ka hadlayaa maxfuud thank you walaalo cashirada saliid saytuunta noo soo badi what the fuck saliid saytuunka aniga maxaad mooda dabca sarbaadi mooda unamada ogeygaad mooda me dabca sayriya aniga
مدوكي كنت بعزير ويمودي ورد بعزير بس كلا صليت زيتون تي واحد بدن برونتي دب عسير إذا ترى يا عاد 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 حاري كادي قفول قدينو نفتك قادينو نين قدودنا لواي هو جاي باي قبلها كلي اسمه هيليانة قبلها كلي اسمه هيليانة نينك حتى مساكين تي ملك صوت هنا نفتا أوكين تي عاوي دب عسير مسكين حبو إذن برا سكول بو إذن فرا وحيدين قبلها صارها قبلها صارها قبلها صارها مركب حد كسميسن أذيعاس إذن كأهيل واي أذيعاس وإذن كبابا إلى خير السيء أنا دب عسير واتي على هل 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 بنك هيستا سوغا دب عسير كان انك هل أنا وكان كان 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 يديو كان تيك توك كو هيستا إيك أذيك كاسان كتشعلا ما يكاما كاما إسكاتير ناق ميك حب سوامر ستاي أخبو كل هذه لا يقول ماي أخبو كل هذه لا يقول خراميت هذه لا يقول ماي ناق انت ميك حب سوامر اس كاتشر ناق ميك حب سوامر ستاي اخبو كل هذه لا يقول ماي اخبو كل هذه لا يقول You have three. Oh, they go. Good job, Alaiwa. They come back so much to this Kailali. He was back to the Basar, wallahi. نعيمة أباي ما أنت نعيمة وحتى هاي قف قلبي ونكسن خديجة I love you sister سؤال المهاجة ما عدان المهاجة ما عدان بابا تكوده هنا أنا كوسي درين تاسي ها حبيبتي ما المهاجة واسكتر و 50-50 هنا إني عادي تشرين ضد إسقابليين ويسكو سنين وكا وكا بنت صوفيا عورة الله يا باي خير إله بين إن كنت داري قبض على ده هاي بنت صوفيا عود That's what I'm fucking talking about. That's the fucking thing I'm talking about. Why? Hello? Guys, listen to me. That's what I'm talking about. Wait, iska hordaan gabdha Soomaalida. Allah idin xaristo. Allah idin xaristo. Ani walaa ana idin sabraya. Wax kale ma idin sabri kari. Because waxay tiri ma idin sheega. Inay caadi jirin dad isqaba. Leedahay waa iskufsada. Talo macdan baa laga yeesay. Mise aniga baa waalan. أخيرا إله بنتك داري بيني إنك نربعين المقلة نينكو قبى ما كوفسن كراها أما مايا إيسا شيك يا نعيمة ثين تكلح حدا دين تقانك thank you دالمر ما هتسنى دنا بلاقن كوتشي ده سقاريا ده يوسيو نينك ما يدي دا مسه خوبا ده دهونو مايا مايا ما خير لها من كل داري هرت يا يقول رأسن نينكو مرك أوكو قبل ما كوفسن كره ها أما مايا ها أما مايا أنت سكريا ربع إنا نشيهو ما دعي كره إنه نكو كوفسدو ما دعي كرتا ما دعي كرتا ما دعي كرتا إنه كوكو صدو ها أما مايا because I don't want to talk about ما أنت أنا ما يدين لشو جاي أنا I'm done I'm done with this I'm done I am done دادو حيا غانا وحلا برا لكن دادو oh my god بوستي وحي ترى ها ويل وي كوفسان كرا واي وحان رالي كأهين واكوفسشو Thank you, Walalo. Bosteyo, I love you, Bosteyo. Thank you. Thank you. Usheg, what our lash and the look of Gosham. I think you know, having well, but the what the shake my this is not personal, but hey, like in I think that's very sad and that's heartbreaking. Why? Thank you ولا لقفك عربي وغران تاي Thank you so much Thank you so much انت افهانتي انت ان افهانين محالة ديتر في سبيل الله إلهي محالة ديتر خيري هل كنك كجش هل كنك كبح
sagadhiga hoona bakeerigaaga iska dhigo odayga ha ku kufsado maxay kale aniga aniga waxaan idu soo galay halkan aan ka sheegayo waxa waay dulmiga ha u saabin dulmiga yaan lagu dul soconin laakiin hadaa leedahay odaygaygu iqaba ima kufsan karo he can do that fucking he can do that girl naya بنت وحيتر ولا شيء صوفيا وحيتر أديك والله هاي واحد أقون جو شيجين ما فهمن ولا لا وريارهن ده بدن بني فهمن yes they can do it في الصومالي تمسك حبيبتي قلبت سناب شات كي سو سناب شات كي قصوا بعض يورو بلعك بالا وهي لعبة ترى هذوك كوف صدو الله بالله ده كان سامري يا بليدين لكن guys listen to me I hope really إن إفهمتين أو إفهمتين وح أنك حد لايو and مرة لبعضنا كسر علينا مرة لبعضنا كسر علينا هدي سيدك قبلها بدن كودر كنقول ترى صوشي جن عتا ويلر صوشي جن قف كوحدا رالي كأهين هدو كقصة مي أو كقبو نك أجي هاي أو وحدا رالي كأهين كقصة مي أو كاستعماله أو سكسوال أو كاستعماله هدي كنا هذا رالي كأهين كفسي وايتاس كدكتورو كدكتورو دكتورو دي بتشي اسمه ما قلت شرتي كدكتورو ما إيه لا بذقف إيه إسقابة ربيتان عكده حي سكشوال بده حمرة وحياة بدن بده حمرة هدي قفك إنتو كويرة هذا ها بيبي وكو بهنا يشي كي وحاز أنا قلت بارو قلنا بكوس عرورة ماشي إرتوكته أترى هذا ها ودي ما عرقتي that's okay لكن if خديتشو yeah that's absolutely لكن هاياي محمد عبد العزيز وحويري وحاذا راليك حسن وكفسي لكن هدي حلاشاد تهي ما هدن بي او ماي جاد ام كراين او ماي جاد او ماي جاد الى سعر ورقد وقوين ايوهي او قار ماد حلاشاد حتى حلاشاد هدي تهي what are you doing ولال ولال please don't do that ورياها are you kidding me نفتا ايو تركاك قفنا حق وما لها انو حد قدبو اديق ايا اسكاله واحد نراليك اهين هدي ننكا كوكو سميو واحد قدب واتا عبادو عدون عبدي الله عبادو عدون تك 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 اموال عدون هذا اموال اسكدافا قابت ناسي وحايكو تيري وارون تيد وانكو قرحسن اي اجري وتي ولالو That is the problem. Guriya farabadan o Somali ah. Gabda farabadan, guriya farabadan. Gabda farabadan ba kufsi shida kufsi kuchiru habeen walba la kufsan oya. Iya gana waxay leedahay. Odayga agi ba, odayga agi waay kufsi machiru. Because they don't know. Waxan mabu uguba. Waxan inu kufsi yae kufku haddaadan raali ka ahayn. In waxla gugu qabsadu. Go and Google. War hea de Mr. Google mataqanan miya. Let me show you guys. Oh my God. Go to Google and then waxa ku qorta. Af Somali kuwaydi waxa tilada. Can my husband rape me? طبعا أنا علامة السؤال صار جوجل كقل محاكو سو قلاي هو غيو باي سقو ساس طبعا I'm crying جوجل كأد واكو توغا جوجل كأد جوجل كأد سمي أرك وحاكو تشرو وحاد حاقو لا دهاي شركن إلهي وكس زيادون وكل حساب تمايا don't do that نيمان كسامالية دهونا نيمان بدنو كلي أقبا تشرا إنا قبلا كفصدان أو حاسس كود كفصدان حدنا بنش حدنا علشان آن ربين إن لو قاد ما أنت واقر حي والله النعيم إن كارا قبتاهون محان وقر حي بري هدو أو دن
horta waxaas waxay sameeyay waxay dhahday sameeyay Axmed waxay dhahday ragga horta waxaas oo dhan ragu waxay u sameeyaan soo inay raaxaystaan soo ma ahan aan raalli laga ahayn ma iyaga macaan leh huna way jirtaa yeah both parties ismahan absolutely dhegaysta ninku had inanta sabta su'aal fiican bay horta weydiisay wallahi waxay tiri calashaan nimanka sidee baad ugu raaxaysan kartiin wax aad jujuub ku helaysiin oo aad diliis ku helaysiin oo gabadha hadday doonto oynayso gabdho fara badan ba oynaya xataa isna udusha ka saaraya way jirtaa that happened many times way dhacday siduubu ugu raaxaysanayaa bay tiri gabadhaasina of course wuu samaynaya uno he's crazy he's fucking crazy walaalo ninka banaanka gabadhaanu qabin kufsan ooyo geedkiisa suu taagnaana uno waa mentally wuu xanuunsan yahay uno gabadha maxaad umaysay isaga saas inuu eriyana isaga saas uu eriyana uno waa mentally aba ilmaaga caruurtiisa waxaa laga yaabaa xataa inuu wadankii wax kusoo kufsado kufsatada iska jecel yahay naa iska ilaali gabadha hadday kugu tiraahdo no oo aa qabto oo ay gabadhaadii tahay oo ay xaaskaagii tahay ay ku tiraahdo no not tonight hadda ma aha ma ku rabi walaalow ay kent waa daalanahay da farxiya maxamed axmed waxay tiri naag waalan haddaadan raalli ka ahayn maad guruga hooyadaa fadhiisato ilaa adiga ninka ka daba ma fahmin adiga ninkaaga ma ku fahmin uno afsoomaaligaaga waa yar adiga naciimo nimanka in ku soo weeraraan ma rabtaa maya dhegeysta runa u sheegaa maalin walbana waa la sheegaa waxaa la sheegaa kufsiga banaanka ka dhaco wallaahi oo billaahi oo tolaahay kufsiga banaanka ka dhacaa la sheegaa laakiin nimanka soomaaliyeed gabdhaha soomaaliyeed kufsiga guryahooda ka dhacaa badan gabadhaa arkaysa halkan ishu madowdahay halkan madowdahay bawdada dhan aad moodo ina baabuur maray oo markay waxaan ku xinaysanayaan gabdhaa dhahaysaa walaale maxaa adinka kaaga dhacay meel aad jugi siisay hadda ninkaaga ku kufsaday huno yaa runta sheeg huno is ilaali yes absolutely no means full stop it doesn't mean maxaa la dhihi jiray koma iyo wax yaroo sii socoto waa stop waa dhammaatay waay if you say no sariirta odagaa kula seexo adigoo caafimaad qabo baritoolena soo kac ya so walaa arrinkan wadaadadu inay ka hadlaan waaye wadaadadu inay ka hadlaan waaye because I am so surprised guys I am so surprised ni gabdho meeshan ku jiro oo intaasoo sano 14 sano ila socday ilaa intaan social media ku jiray I can't believe what I am reading my own eyes waxaan indhaheyga sister maybe they like it if not they will stop yeah maxaa tiri calashaan naagabaa jiidjiidka ka hela miyaa ma ka wadaa oo calashaan ka hela nowga oo calashaan ku ilmo dhalay dee way jirtaa huuno taas way jirtaa way dhici kartaa dhegeysta way dhici kartaa gabdho ka hela nowdo oo maxaa la dhahdaa attractionba ka helo dee oh babygayga soo wacaa isugno baby I am live on Facebook and you know what we are talking about women love men no okay ventilate yes at the hotel ane ventilate are you on the way no. Baby listen to me can you hear me can you talk okay let me see you know what we are talking about I am on Facebook live and I was saying like if you say to your husband no like making some sexual thing or I don't know in the bed and then like he's not listening and like
So that is a rape. That's not like, do you know that? Many, many, many women, they've been raped in their husband. Do you know that? Are they? Yeah, what do you think? Is it okay to say no and then men go crazy with you? What do you think? No, no. No? Please tell them. Please say something, baby. No, no. It's both ways. Yeah, both ways, right? Had the government. So that means like if men say no, I'm tired, you have to respect, and the lady is should also respect, right? Yes. Thank you, baby. Communication and respect for each other. Talk about it. Yeah, respect and communication. I know it's easy to say that, but communication is the main part of a relationship. Yeah, that's absolutely, yeah. That's very important, the guys. So, you know what? A lot of ladies here in Facebook, they were surprised. They was like, he's my husband. He's not raping. That's not rape because he's my husband. And I was surprised. Oh, my God. Yes, he's husband, but you also husband and wife. You have to respect each other and you have different... Yeah. What you want. Yeah. That's crazy, baby. Are you coming? Yeah, I am back home seeing us. So yeah, you can go live on live, also go yeah in. Yeah, I have a live also, but who can I'm here? Okay. Nah, yeah, fair, must get team, no, they have a day. Okay, baby. Jeg har ikke købt noget. Jeg ved ikke, om vi har noget i fryseren. Okay, baby. Yes, love you, baby. Good. See you. I love you too. Love you too. See you. Raal xaalak yare. Odaygay giba ma sheegay. Wuxuu ku yiri qof ba horta halkan soo yiri waxbu yiri qofkaasi moqt. Wuxuu yiri diintu maba ogola inay diido Allah say that full stop. Nimco alaba aye istaqfurullah. Nimcoy waan kuguma raacsani walaal, kuguma raacsani dadka gaalada ah ee diin haysanin ama Soomaalida gaalada muslimka ka baxday gaalada noqotay ushaas way inala dhacaan. Soo ma ogid waxay dhahaan gabdhihiina iyadoo now leeyihiin bay nimanku kufsadaan xalaal waaye because diintaa sheegtay. No, that's not true walaalo, that's absolutely not true. Ma fahmino taas been waaye. Diintu waa waxa ku siisay sharafta waliba diinta islaamka. Aniga kolay diina kale ma sheegaayo, laakiin diinta islaamku sharaf bay ku yeeshay. So hayso jabinin dhulka hayso dhigin, diinta islaamku sharaf bay ku yeeshay. Waxay ku tiri hadii now aad tiraahdo no waaye, that's no good. Chochinaya. Ladies, can you say yes to your husband when you on your time of the month? No time, this is the same reason. Ah, absolutely, absolutely. Kaltoon ba idin weydisa aqliga su'aal u baahan. Marka xayidku kugu dhaco odaygaaga soo ma tiraahdid no. So odaygaaga ma respect garayo mise horta mise talo xayidka badanka ma lihidina. I don't know. Kaltoon, you will never know that. I really don't know. Maybe they don't care. And Ahmedo, Ahmeduni, blog unba kugu filan ina there. If you want to talk, talk only. Cibaado waxay tiri dumar badan ayaa ninka qabo oo dilaa nabaro ku dhuftay weli guriga u sii joogo oo caruurta u sii dhala. Ma kula tahay ninka gacan kuu qaaday in aanu ku sanaynin? Waxay aaminsan tahay in ninkeedu wax walba ku samayn karo. That's abuse. Why? Abuse? Why? I don't know. Sidaan ugu sii dhalaa nin gacanta u qaaday walaalayaalow, please, waan idin sheegay. I don't know. Sometimes waxaan israahdaa Naciima, Ilaahay caqliga iyo hadiyadda iyo
kartida uu ku siiyey maad u qaybisad gabdhaha kale ee masaakiinta jilicsan. Waa siira faani nooya dhegaysta. It's okay, aniga caqligu filan waan haystaa. Ninka markan akhriyo sayn buu leeyahay moogta. Nin markuu xanaaqo koobka tuuraya, maaragta koobka hadduu kugu tuuro oo koob kugu tuuro oo banaanka ku tuuro wax laado, laadka aduu kugu soo socdaa ogow, laadka aduu kugu soo socdaa. Berina bileero ordaya baa ku qabanaya, madaxuu kaa dhif kugu siina ya. Beri toolena layd bileed ballaaran baa madaxa ku kala jaraya. And that's okay because it's his, your husband. Ku jira waxaa rabtiin ku sii jirahe. If you think that's okay inuu ku dilo oo that's okay inuu isagoo ku qaba, waxaa laga hadlayaa waxaa waaye ninka ku qabaa ma ku kufsan karaa? Yes, wuu ku kufsan karaa. Hadduu ku kufsadana waa inaad iska celisaa oo aad booliska u tagtaa. Laakiin dad baa aaminsan ninku hadduu ku qabo inuuban ku kufsan karin. Horta walaalayaala, wadaadadu ma ka hadleen taas? Nasaacha Nasir walaashay, where have you been? I miss you wallahi walaalo. Soo dhawow. I hope caruurtiya dhammaantiinna fiicantiin walaalo. Farxiin ahayd tiri, waxaan in qoraalka akhrinayso haddana kugu raacsan uun fikradaada. Marka tani ma aha fikrad qof ee waa diin. Marka diinta sideed inaad uga baytahay? The red flag is coming. Weep, weep, weep. The police is coming. Weep everywhere. The police is coming everywhere. Oh my God. Oh my God. Waxaan qodayaa oo samaynayaa ceel aan biyo lahayn. Maaragtay bakeri, bakeri halkan ka daloolaba aan biyo ku shubayaa shararararararar. Wuubuu daloolaabe. Borosentiga halkan ku jira, I think inay yihiin 30% waa fahanteen. Waxaan ka hadlayay bointigayga. Inta kalena waxay kusii dhegsantiin, huuna waa diin. Nayaahe, na diinta Islaamka ha ku dambaabina oo been ha ka sheegina. Fucking bullshit baa tihiine. Wallaahi billaahi. Ciila ihaayo. Naama kuwa gaalada ahe. Gaala ma ahaane, ma kuwa intay diinta Islaam ka bixeen diinta Islaamka maalin bacaynayaan u dul qaadanaa oo aanu iska celinaa, mise idinkaanu iskiin celinaa oo Islaam isku sheegayo? You are fucking crazy people. Wallahi billahi ciila ahay. Hadda weligay ma caytami lak, hadda waa cayta mooya. You know why? Sheikhyadaydaaba sheikhaan wuu cooyaasu talabyaan wacaa sheikhaan xasan karaani baan wuu cooya. Xasan karaani waa sheikha sug. Xasan karaani aan wuu cooyaa. Xasan Karaani waa nin sharciyada soo dhigtay. Waana nin sug isagaan wuxuu yahay. Ciila ihaay because I don't wanna talk all day. Xasan Karaani ma Facebook live baan ku jiraa, in fiican tahay. Sug codkan furayaa sug. Xasanow. Yes. Xasan Karaani waan ku soo wacay walaal. Horta waan ku salaamaya. Horta walaal dadkana salaam bal. Maasha allah tabaarak allah. Xasan waan ka sii baxayaa, laakiin waan ka fursan waayo inaan kusoo waco because maanta life baan ku jiray. Waxaan ka hadlaynay relationshipka, wax yar baan gudagalnay relationshipka. Waxaa kamida maya suga khiyaaray Xasan Karaani waxa waaye sheikh waaye, waana qof wax soo bartay oo cilmi muwaadi iyo cilmi baleh. Walaalow, waxaan ka hadlaynay ninka ku qaba ee xalaasha ku ah haddii uu ku kufsado. Sow xaaraan maaha. Midda kale, sow kuma kufsan karo. Halkan waxaa la yiri, halkan dadka aan sheekada aan kuu sheego, halkan waxay dadku leeyihiin ninka waabuu iqabaaya siduu ii kufsan karaa. Wuu ku kufsan karaa hadduu ninkaagu aad ku tidhaahdo no, aniga waa daalanahay, I don't want you idda. Uu intuu xoog iyo jujub kugu qaato ku kufsado, taas xalaal miya? Gabdhaha waxay halkan ka leeyihiin, wallahi bilaa waa igu qoslaysaa. Gabdhaha halkan waxay ka leeyihiin waa xalaal, waa caadi, diin baana tiri. Dee dhegayso. Ma waan ku fahmay, horta waa inaan mid isleeyihiin isla ogaano. Haye. Inaan mid isla ogaano weyaan, dadka horta markay isguursadaan, ay meherka isku xidhaan,
nolosha isku biirsadaan macnaha waa dad isku xalaala sax taa waa ogahay waa kugu raacsana waan soo socdaa waan ku waa maadaama isku xalaal yihiin waxaa weliba dembi ah gabadhaadiyo iyo ninkaagi oo kuu baahan haddaad maya tiraadana waa dembi mug sax taa waa inaad ogaataa sax haddii markaasi ninkii cadiido oo tiraada maxaan ku idhaahdaa maxaan ku idhaahdaa iima soo dhowaan kartid oo diido horta marka koowaad inuu dembi tahay oo dembi kugu qormayso halkaa laga nacdalaya waa inuu qofku ogaadaa mogta ma gabadha kale gabadhaa la nacdalaya mise ninkaa la nacdalaya qofkii diidmada keenay waa qofkii diidmada keenay haye waayo marka aad heshiiskan gashay eed guurkan gashay waxaad ogolaatay inaad maxaan ku idhaahdaa aad dad xalaal ay isku tihiin oo isku fasaxaan tihiin haye horta walaalow bal sug akhyaare horta xasan karaan hadalkiisa ma maqashiin please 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 akhyaare horta ma maqashiin haa ama maya soo qoro dee waayo waxaan rabaa inaad hadalka muhiimkiisa inaad dhuuxdiine ya haa ama maya ii soo qoro please guys soo qoro dee ha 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 xasan ku soco sax thank you walaalo waa maadsantay sidaa awgeed waxaweyaan halkaas deebadda sheekadu markaasi ay ku istaagaysa haddii ay haweenedu tiraahdo maya layma soo dhowaan karo ima soo dhowaan kartid halkaasay dembi kuweyn ku noqonaysaa aye dagaal meesha hadduu yimaaduu dagaalay maadaana waa hawlkao iyadu gooniya mogta dee maya ninkuna gabadha ma diidi karo waxaa la yidhi ninkuna gabadha ma diidi karo gabadhuna ninka ma diidi karto haa laakiin dhegayso maya diidma ma ahan diidma ma ahan taa diidmadaas maad ka sheegayo haddaan kugu idhaahdo ka waran xasanow maanta waa xanuunsanaya walaalow waa kibirka iyo kubaddaas ma dheeli kara iga dhaaf aslaakiin ka waran haddaad tidhaahdo naya naa waa edab daran tahay aniga ima diidi kartide wallahi waa kugu jajabinaa deetana aad calashan kubadda si fiican u dheeshid ka waran horta diinta walaal diinta islaamku uma aqoonsano nin maxaan ku dhaa gabadhiisa u tegaya kursi uma aqoonsano taa waa inaan isla garan dee maya walaalo uma aqoonsano lakin morally dhegayso morally macnaha waxa weeyaan hadday gabadhu ku tiraa waan xanuunsanayaa cudur daar sheegto cudur daar hadday sheegato waa inaad dayso ma fahanta waa cudurdaar kuu ogol yahay hadday gabadhi tiraa walaalo waan xanuunsanayaa cudurdaarka diintu way ogosha inuu ninkuna ixtiraamo wey laakiin hadduu ku yidhaahdo ka waran hadduu ka waran intuu cunaha kugu dhego oo ku dilo oo uu ku dilo hadde walaalow taas kufsi soo ma aha wadaar yu tookin abaa lama ogolo laakiin diinta islaamku qof maxaan ku idhaahdaa inaad aad haweenedaada disho miyay ogoshahay miyay ma ogolo dee laakiin xoog weeye tani waa kufsi dee diinta islaamku ama xoog aad hayso iyo maxaan ku idhaahdaa aboodan aad haysato inaad islaantaada ku isimaasho diinta islaamku ma ogolo dhegeysta ogol yahay cudurdaarka inuu ninku maqlo weeye cudurdaarka gabadhu sheeganayso inuu maqlo weeye hadduu ka xadgudbo waxa weeyaan isaga laftiisii diintii u garab maray mogta dhegeysta he hadda laakiin xasanow ka waran hadday gabdho fara badani ay ku jiraan dhibaatadaas maanta oo ay xataa ay isleedahay waa ninkaagii hadduu doono kufsi ha kugu sameeyo ha ku dilo wax kasta ha kugu sameeyo ayba ogeynba arrinkan gabdhahani maba oga inay xaq u leeyihiin oo ay yidhaahdaan please i can't ida gabdho badanba halkan hadda waxay surprise bay ku noqotay sax horta sideedaba idaa uun meeshan iskama imanayso walaalo dee maya cudur daar baa jiraa cudur daar hadduu jiro cudurdaarka waa inuu ninkaagu ixtiraamaa laakiin bilaa sabab hadday jirto bilaa sabab maya aad tidhaahdo dembi wax ka weyni ma jiraa lagu leeyahay markaa inaad ninkaaga diido sax waayo sabama xaal sabama maxaan kule qofku markuu xaaraanta ku dhaco dembi looga dhigayaa oo maxaan kule xagga sare looga nacdalaya ay dembi u tahay maya oo dadka lagu leeyahay guursada haddaba markaad guursata hadday xaaskaagu maya kuleedahay dembi noqonayso ma dhici karto marka haddii gabadhu ay tiraahdo
xududdaar ay sheegato ninku xududdaarka waa inuu weyn uu aqbalaa xoogna kuma isticmaali karo ma dili karamo dee maya waabu dee hadduu ka waran intuu xoog ku isticmaalay oo gabadhii waxaan kugu yidhi xataa nabara soo gaarsiiyey ay u qabto waxani inuu okay yahay hadda kaas waa abuse walaalo gabadhana looma ogolo waxa weye diinta islaamku ma ogolo inay maxaa kudhaa been abuur ay samaysato waxaa loogu talagalay inay labada qof ay labaduba israali geliyaan oo waxa weye ilaahay baa ka raalli ah oo waa xalaal oo waa xaaraantii waxaa looga yimiday xalaasha loo soo guuray ninkana waxaa loo baahan yahay iyo gabadhaba cudurdaar markuu jiro inuu cudurdaarka la qaato haddii cudurdaarka labada midba uu qaadan waayo oo iyadii oo gabadhu xanuunsanayso xoog ku isticmaalo xaaraan bay noqonaysaa waa dembi absolutely gabdho fara badan farabadan ayaan runtii ogeyn ay maanta sabarays ku noqotay big sabarays ay ku noqota so guys waa idin sheegay xasan garaani deyisda anigu markan caawimo baada xasan garaani unbaan wacaa habarteeday ka tahay xasan garaani sooraaraan dhahaa runtana waa idin sheegay waxyaaba badanoon dee horta aan aqligeena ku garanayno oy diinteenna inoo shaagto dadku inay dhegaystaan ahbaa jirta sax mar walba sheekhyada waxay kusoo celiyaan haddii gabadhu xudurdaar ay haysato saxa ay haysato gabadh xanuunsanaysoo kule waan xanuunsanayaa xoog kuma isticmaali karta hadda walaalow laakiin ka waran xasan karaanio gurigaabaad sii joogtay maanta dhanba guriga iska sii joogtay waad yaro seexatay waad iska sii raaxaysatay aniguna 8 hours baan soo shaqaynayo waan daalanahay daalka adduunka kamana raalli kama ihi aan ku dhahdo walaalow please aniga I can't kubadda ma ciyaari kara aniga waa daalanahay walaalow waan seexanaya so okay mayna accept dee faalid waay waa okay because I'm tired adduunka bini aadanka qofku bini aadan wuu noqon karaa dabeedna inta isoo qabato cunaha igu dhegto buf dabeedna tirada naayaha waxaan ku wirsaa doonto that's not okay that's kufsi weeyaan horta weli diinta islaamkana ma aragnin lale maxaan ku wadaadaa xaaskiisii kufsaday dee maba sheegaane maxay maba sheegaan bay gabdhaha soomaaliyeed maba sheegaan laakiin diinta islaamku way nasteexa badan tahay way naxariis badan tahay sax maarkaysa waxaa lagu leeyahay xaaskaagu markay ku tiraahdo ee cudurdaar ay sheegato ee waan xanuunsanahay ay ku tiraahdo inaad ixtiraamto weyn we have to respect absolutely inaan ixtiraamno weyi marka ma aha waxa weeyaan iyadii oo hadda umula iyo iyadii oo maxaan ku dhahaa daalan iyo iyadii oon diyaar ahayn oo maxaan ku dhahdaa kuu sheegtay inaad maxaan ku dhahdaa xoog sheegato rajajubto maymayn maamaamaaba diinta dambe waxa waxay noqonaysaa markaas maxaan ku dhahday khiyaali bay noqonaysaa mogta adii xoog laysu sheeganaya mogta absolutely xoog bay noqonaysaa marka waxaa sa kala kuleeyahay waxa weeyaan xaaskaagu markay kulahaada shee ku tiraahdo ay cududdaarka muujiso dee waa inaad u dhega nuulaa taada maqasho aad tiraahda okay iyadiina waxaa lagu leeyahay iyadiina waxaa lagu leeyahay markaasi waa inuu cududdaarkii faali noqo waayo haddii ilaahay baa wax qulbigaa ku dhex jiro og ilaahay baa waxa qalbigaa ku dhex jira og waa run ma ogid adiga haddaad khiyaali ka dhiganayso oo ninkii oo kuu baahday oo intuu maxsi kale aadi lahaa adiga kuu baahday adigiina aad maxaan kulaa diido dembigu waa kuu qormaya walaal wax kuu qormada dembi baa u weyn absolutely sometimes I'm not in the mood sometimes not in the mood ma noqonaysa mogta waxa weyaan qofkii haddaa adigu in the mood isagaa in the mood marka dembigaaskalande muxuu xaaraan ku dhaca walaalow muxuuhaye dee waan u sheegayaa huu noo waaba ka tegaya anigu ka hawsha gudan kari waaye oo wixsii loogu talagalay waxaan u qaban karaynin inaad la joogto maya kuga qasbanaysaa no maya oho maya anigu naciimaa lay dhahaa habarteeday ka tahay waxaan leeyahay abow aniga ima qancin iga durug iga ifur faraala ka gooy no way allowgay oba ayey miskiin haye waa tusaale sax maxaan kuraa maxay diinta islaamku ka yihiin ay ka qabtaa maya ogoshahay maayi maayi huuno
والله بالله وحيابه مايا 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 أنا وحن آمسنا هاي absolutely absolutely والله انت حسن كراني وانا ما انت وحان كو سوعي بهرت ان اد ارينكاس اني ورت دينتا علشان دي دي دي, دي واحد جرو رنتي دد فر بدن او دينتا اسلام كبحي او مركي كبحين رنتي دينتا اسلام كو حياه فر بدن كو عنباريا سدا اه سدا لايك ان ناك سوماليد ولا اسك استعمال كلام مديدي كرتو اي وحاس وا بين ددك علشان لو سو جيتو او دينتا اسلام كن لو دلعيو دينتا اسلام كن دد با سي خون رنتي استعمالا لكن اني ما انت وحا سبريس اي نقطي غب دفر بدن او هلكن كو جيرا او لين نينكا اما ها كو ديلو اما يسن كو ديلين اتس اوكي مديدي كرتيد اي واز سو سبريسد اند اي ثينك ذاتس نوت اوكي اني نينكا ايغا ما تيدا هدان هدان علشان أنا نديار وهين علشان أنا أنا يقصو جو إن هو نو I'm not going to go that دين توحى إفرتان سمينا لكن أنت عناها يقول لك تو يقصو جو أضو برينا ما إليك أرتد بيبي مرك واجو بريو صح إنه نكاغو احترامه ولكن عادي أو محن كورا رحية أو بكية أما صغير كوسو دالين هل كان ما يسكتر هذا أديدو دم بينه وين قال يسأل كورك أنا وابربورة يا مركا absolutely absolutely لكن قبلان أوجين حسن كران هرت بنتك ما فهمتي قبلو أيان أوجين إن أي أوران كران no My, I'm not ready. أنيك ready ما إهي. You know what? شركاغا أديك أيا إسكالي. You can say ولا لو يدغي سو دي ماي ولا على دي ماي ولا على دي روند شيك دي نغ داف دي عيار دي شركاي قعدنا كوما درسن نو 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 No, no. What did they say? No, you have your own body. I know I'm better than you. Stop. What can I say? My name can I say? Then what is okay? Okay. What is good? Then I say no. What is not good? Then what is good? No. ما إقبتت أنا ما كنت قبي وأسقبنا ما دام أسقبنا هو قولي إسلام دقنا هاي احترام بقى إني قد حيو احترام كنا وحواي هدان كوي ما هدان كنت رادة ولا لا هدان ترادة ولا لا I can't do that شيخ شيخ ولا ما تشوقنا بحاجة ما تجينا أنا قد دايدي. والله بالله. That's why I am not going to be able to do it. لكن walaalo in yar bay soomaalidu anigu waxaan aaminsanahay ma ku dhaqmaan niman farabadana shukaanta intay calaashaan shukaantooda baabuurkooda dhinacay u wataan u bay u jeediyaan diintana iyagu iyaga jeediye moqtay waan khald waay khald waay haya farabadan baa walaal jira masakiin diinta hadda sideeda loogu qaan waxaan aaminsanahay diinta islaamka sideeda hadii loogu dhaqmayo meel bay nu gaari lahayd صح صح لكن مرة نو والبتوس كعرارو أو محاورة توس كعرارو وحول بواي حمارة يعني ما توعوين حاس كذي هديك ودي
diiday kuuba diiday qutra kuma doonayo kuuba diiday inaad kala tagtaan u baad leedahay laakiin aad disho cunaha qabato kuma diidmo absolutely oh my god laakiin aniga maanta waxa ciil iga hayaa wadnaheega wallahi it's heartbreaking ay la tahay gabdhahan they think it's okay It's okay because nobody talk about husband your gabadha iyo ninka violent ko ka dhicdhici kara ma dhibta waxayba u haystaan he's your husband waabu ku guursaday wuu ku qaba isaga kula isaga ku don amal that's not okay and waxay horta in rumarkan ka yeen aan ka hadalo marnaba wax fiican ma aha maxaan ku dhaato domestic violence absolutely sheekada san fahmi waa sax in maxaan ku dhaadaa la isku maysto in maxaan ku dhaadaa waxa la soo sheegay Minnesota in gabadh Soomaaliyeed ay isku dishay sidii carruur ay haystay deerona waxa la waxay isku dishay lama ogo haye bisinka waxa weeyaan domestic abuse ku Soomaalida dhexdeeda waa ku yeen waa ka buuxaa hooyinka Soomaaliyeedna inay dhibaato qabaan taas si kuma yeeyeen kuma jirto qofka waa garanaya gurigiisa ku soo qoray absolutely waxaan ku dhaadaa in yar mooya inteena dhaniba way arkeen inaan hooyadii oo la dilay arag ma jirto absolutely nina hooyadii oo la dilay oo lagu hordilay aanan aragi aad bay u yartahay ama uuna ku garab korin oo meel kale ku soo qoray ama de ilaahay ba jaaris ma siin isagoona markaa aanan arag isagoo la dilay waa la wala kulanay inteena bay aanan ku wala aragnay absolutely oo waxa lagu dili jiray maxaan ku dhaadaa waxyaaba iska yeen maxaan ku dhaadaa maala yacniya basi sheegasho muuqato qofku wuxuu awoodiisa uu tusaayo absolutely taasina runahaantii mayn ma wanaagsano hooyo caruurtii intaasoo caruur dhashay xareerka dhan haysa inaad xoogaaga u isticmaasho ood maxaan ku dhaadaa cadisho ood weliba siyaado maxaan ku dhaadaa wax yar oo maala yacni hadday hadashaba waxa weeyaan And again, like in any like in Walalo, the most heartbreaking thing, most wahawai, goth and again, in a hakule, in a tirado. I don't want this. I don't want to in at violent igun kotid. I anigo horan ku imi, hornimo wa in a school chok na walalo. Sah. qofkii markuu arko uu taa uu arko waxaa dhici karta ay waxaana muddo soo socdeen gabadhu markaa dilmada la dilay oo qaarka hore waxaa la odhan jirayba maxaan ku dhaa gabadha la dilin kumaba jeclaa la odhan alooyoy sax moogtahay markaasi waxa weeyaan waxaad moodaa wax la qabatimay baa la moodaa ayaad moodaa laakiin ma wanaagsano ninka ragga ah inuu xaaskiisa uu gacanta u qaado uu dilo ma wanaagsano haddaad isfahmi weydaan oo nolosha ku fahmi weydaan waxaa qura badan adoona dilin adigoonan maxaan ku dhaadaa dhibaato u geysan inaad dowga kala martaan baa kayn ka haboon absolutely aad cunaha ku dhegayso aad caruurteeda ku hordilayso intaad nabura gaarsiinayso intay iskaambinayaan waxa ka wanaagsan waa badan yahay laba qof hadday istiidaan dadka kalaa ka badan markaas waxaa laga yaabaa qof kale ku faraxsan tahay inaad hesho absolutely waxaa qof kale ku faraxsan tahay inay hesho macnaha in no way say don't allow her in ha noqotee markaysa we cannot endorse markaysa domestic violence absolutely laakiin waxa aniga naceemahaan gabar baanahay waxaa jiro waxyaabo fara badan oo ninka ma aragtay dilaaga ama ninka dadka naagaa dilo lagu garan karo maxaa ka mid a ninku hadduu wax laadlaado adduunka ilaahay its like soomaalida waxay tiraahdaa nacasta agteeda ku dhufo hadday isfahmi weydan iyadoo korka kala dhac hadduu qofku labada qof respectibay isku leeyihiin communication inay communication wada sameeyaan inaysan calashan one way communication baa jira oo naagtu inay maantaba neng tiraado ninkuna aaminsnaado ma ahan ama ninku xataa qayliyo gabadhanu aaminsnaato waxaa fiican inaad labada qof iska dhegeysa hadalka dhegeysato hadhowna adigu wixii aad calashan tabanaysay respect nimo aad ugu sheegto even xataa if you don't not agree qofkan oo aadan ku raacsanayn waxaanu kuu sheegayo just listen and then calashan adigana saad marka hadalkaaga u hesho laakiin waxaa jiro niman aan hadlina gacanta ka hadlo alaabada tuurtuuro qofkuna hadduu alaabada tuurtuuro oo ama uu bleed gidaar ku dhufto ama uu koob jabiyo ama uu wax sameeyo tomorrow bakeeriga gidaarka ku dhacay madaxaygu ku soo socdaa caqli yeesha gabdhow wallaahi billaahi don't you think xasan horta
dena science mar walba horta science baa jira oo qofku markuu carada kula soo gaaro waaya derbigu feedhaya alaabtu jijibinaya way dhacaysa hadday muddo socotona waxa weeyaan you will be the next taas ma jiro absolutely adiga ayaa gidaarka noqon doona horta marka waxa loo baahan yahay waxa weeyaan in dilmada soomaali horta ay ogaato inay dilmada horta caadi ahayn حاران ويا مقدع هلو مرقا يسقين قفلة درباحه اما قبعلة ديلو اما اللي هنددو اما وحي دورا لقسم ايو اللي محنكو رعي حويان وامد عينين انا محنكو عادي احين اون اللي اوكلاني وحويان ما انت وقو الرئيسة ما انت وقو الرئيسة انكو كو درباحه هداد قادته درباحه دو يسيكر ديسا مكتاتا absolutely don't accept accept حسينن Absolutely. In xita uu ku oran kara masalan oo kale okay oo waxyaabaa la yidhaha mental abuse-ka oo adu maxaa qabsan absolutely absolutely anaga maxaa wax walba ku qabanay halkaan si xudo ma arkaysaa macnaha ay ka mid yihiin mental abuse-ku absolutely marka ragga soomaaliyeed run ahaanti kulli mar walba marba markaad sii weynaato sii korto صح وحياة برام برام نيسا دوك وصول شغالية برام نيسا صح وحياة قوة هداد اسفهمي ويدان قد مراشي اسكو فهم ويدان انا برو قد برام كتلين هاد the easiest way وقود بتير لي واسك السيد ده ايه انا وحكو كارسيني سوك حسنا وانكو سعلن يا سوك حسن وانك قوعي هي وكو علينا وكو علينا حسن كراني حسن كراني لا أنت أبار واي وأكو علي ناسك ولا لا سوري وأك أحمى ذي وأحمى ذي سوري أوكي أحمى ذي ها هذا أوكي ما كان تركي ما كان قربي أي قربي لصوغ على أي محنك ولا أي هذا قفكو ودلو خصو شقين يا عركتو دي ولا عركو صح دوا درامي كرتا وحوي ما أنت way yartahay oo ma oran karno dib jirto ma oran karo meel walba adduunka way jirtaa domestic violence waa weyn ku weelo kulmaan maxaan ku raadka caadiga iyo dilmada iyo in qudha laga gajaro iyo in maxaan ku raala abuse gareeyo oo xitaa qaar ku loo ogolaanay guriga ka inay ka baxaan way jirtaa still it continues mokta laakiin wax haboon oo maxaan ku raala saxa in ma waxa ka haysa qaar qurbaha la keenay oo qurbihi marka la keenay iyo 4 sano 5 sano jooga even xitaa gareeyaysa bangiga lacagta looga soo saaro absolutely waxa ku raada ay jirada iskaga bixiyaan ama faktuurka biya iskaga bixiyaan hadii maanta ninku uu dhaddu dhinto maanta uu ninku dhinto xitaa meel la meel si noloshii isku dabarto aanan garan karayn baa jirta moogtahay absolutely kind of abuse moogtahay ee laftigeed moogtahay ana qof intaad waddankii keentay haddana maxaan ku raada noloshii adu fasixi weydo oo wax walba tiraa anaa qabanaya anaa lacag soo diraya anaa fudud ka sameeyay anaa soo adeegay anaa adu ma noolaan doonta mar walba absolutely waxay ka mid tahay mental abuse ka wallahi mentally ga ma noqonaysa ka mid tahay waxaan ugu soo joogay intaan tukaan aan galay anoo tukaankii wax ka iibsanay oo degdegsan ayaan maxaan ku wadaa in aan isugu imanay halkii maxaan ku dhahay lacagta lagu bixinay counter-ka aan isugu imanay gabar Soomaaliyeed carruur wadata den kaarkii bay meeshii gelisay بلاك إلهي خير هكو السي والله بالله هو مساكين لكن حسن كرانيو
adduunka aniga naciimo ahaan arrinka i taabtay ee maanta i taabtay waxay ka tahay makuu sheega waxay igalashan waxa ay tahay waxaasoo dhiba oo aad hadda soo sheegtad carabka ilaahay subxana wa tacala kheyrka ku siiyey aad madmadowga ka saartay because why baan kuu soo wacay because waxaa tahay qof wax bartay diin muslim ah haddana wax bartay oo calashan wax yaqaano waxbarasho leh so calashan maanta waxa aniga i taabtay soo qofba walaalo wax ma taabtaan aniga maanta waxa i taabtay inaanay gabdhaha soomaaliyeed ogeyn in aanay bannaanayn inuu ninkaagu adiga oo aan rabin oo aan raalli ka ahayn uu ku isticmaalo oo weliba uu abuse kugu sameeyo oo uu calashan ku kufsado ku yidhaahdo I control you so you are mine so don't worry anaaba iska kaale oo aad iyadoo oynayso oo timu ka bololeen oo feed lala dhacay oo boodada laga qaniinay oo halkan laga cijaabiyey haddana she think it's okay because he's my husband hadda diisa ilaahay bay cadaabaya that is not the way I deem to no banaysay protection dintu islaamku gabdhaha protection bay ku samaysay wa protection bay noo samaysay xuquuqda marka nimanka soomaaliyeed intay diinta si xun u isticmaalaan sida ay baabuur ay wadaan marba shukaanta dhinaca kale ay u wareejinayaan and that's not okay I think that's why we tap there aniga been kuma sheegay waxa weeyaan anuu markii horaan si sheego waxaan leeyahay hadii qof walba diinta islaamka sida saxda uu u muujinayo maxaanku sida saxda ugu dhaqmaayo laysma badiireen ba laysma ba maxaanku raxmaanta ma timaadeen laakiin waxa weeyaan gurigan maanta la joogo ee caruurta lagu dhaqmaya waxa weeyaan waxaa dhacaysa markaasi in qofuun haddii khilaaf uu jiro haddii inuu qofuun maxaanku yaa sidii saxda una weyn una u dhaqmaynin sax taasaa keenaysa markaas in nolosha dhaniba ay noqoto markaasi uu qof uun dhibaato ku yihin uu ku jira moogtahay sax marka haddaad xaaska agii ood keentay qurbaa aad keentay aad controlling noqoto moogtahay oo tiraahdo dhaqaalihii anaa controlay wax walba anaa kaa suuriyay anaa garanaya maxaa taqaanaa joog adigu ood wixii qofkii maanta aad wuxu gacan sii dayn weydo ood wixii beri weydo wax sidana lacagta loo diraa sidan kale weey waayo adigu maanta adduunka waad ka tegi Absolutely. Independence wana noqota. Ma dhacdo oo waxa weeyaan waxaad arki way waa waxay nagu soo noqnoqdaa 10 saneen maanta aan joogo aan qurbaha joogo waan la shaqeeyay hay'adaha maxaan ku raadaa in dawliga ay haday tahay kuwa caruurta haday tahay kuwa dawladda haday tahay kuwa iskuulaadka waan la shaqeeyay waan arkaysaa wax soo yeen soo noqnoqonaya sax waan arkaysaa intii hooyooyinka kusoo wacanay kuula xasanow waxaa la yidhi lacag baa bankiga laga qaataa baa la yidhi miskiina yaa miskiina in qofkii waxaad arkaysaa markaasi inuu ku nool yahay kontri kuteena lacag baa la qaataada waa lacagta creditka ah maxaan kuhahdaa bankiga laga soo qaadanayo lacagta kudul fuuraysa ee ah maxaan kuhahdaa 200 lagaa ma arkaysaa sax weeyi waxaa la yidhi lacag baa halkaa laga soo qaataa baa la yidhi asanoo halkaa kala saasaa baa la yidhi moogtahay waa la yidhi haddii uu markuu wadankii yimiday una jaanaladii dariiqyadii saxda ahayd sax una mirin oo aku luuqadii intuu barto wadankii waa haddaad rom tagtaanaysay romaanintii sameeyaan samee absolutely waa haddaad wadan timiday aninta badan waxaa la hadlaa dad qurbaha jooga hooyooyin qurbaha jooga mudhaha qurbaha jooga haddaad wadan timaado talaabada ugu horeysa qaadaysa waxaa tahay inaad go to school tag luuqada baro habka wadanka looga dhaqaya baro systemka lagu nool yahay baro si aad isku yihiin isku dabartay moogtahay absolutely haddaad timiday haddaad timiday oo maxaan ku yidhahdaa wadankii timiday adiga oo 6 bilood qaamka ku jira aad ku 2 sano kaasoo horreeyey oo wax yarun kaasoo horreeyey aad ku qabsato cilmigii horeysay aad dasho jugjug le halkaagii joogtii waay sax absolutely waarun marka 2 sano ilmahaagu markuu 2 sano gaaraa soo baraarugaysa oranaysaa maxaan ku yidhahdaa nibay abuseya waa abuseka bilowgii baa adaa ugu tartay adaaba kubadda u tuuro yidhi you can do whatever you want adoo indhahaba kala qaadin baa isku qabatay caadi meena ay wadanka hadaa timaado weyaan aad systemkii marto jaanaladii luuqadii barato nidaamkii barto maxaa lagu ogolyay maxaa lagu ogolay maxaa saxa maxaa qaldan de walaalo horta let me see I think horta anigu xagga wiilasha ma garanayo de nimanka ma qiyaasi kari laakiin xagga gabdhaha boqolkiiba 75 waxay ku dhaqmaan oo ay ku nool yihiin maxaa la yiri moogta
بيكوز قفكو هدو دهو محال يري that is so crazy وكنو لي هايبا وتلفون كنو لي وحال يري وحال يري وحال يري قفكو وحو عقلي سو قبتا مركو اوجي هاي فاكتك وحارون يا وحارون عين موقتا that's why حتى لي كوسو وعينا كليين محال يري حسنا وحال يري هدى وحال يري كتك ادو جورنال كاخرسو مركي دولة دار لتشوف تاي شرعي سودة سينسة شرعي اخرسو شرعي ايك لكن هدي ات هاي I'd let Haiva, that's okay. My husband, he can use me because Hadikala wale na'adalo, yeah. So, we dila ya. Wahakasta hai dirba, hai dilo hai biyo. That's not okay. That's not okay. That's absolutely not okay. Abdillahi warsame, mewa ala wairar kumeyi, en raga, owahawe, en raku, wa neman kolay de Somaliyed weyi. رونتو شيغا يا حسن كراني اوه وهي خلدنا وهي خلدين وفي لا خلدين انا ولا خلدين اي دونت سي ملي ان هاوين كوي ولا سحين واحد ترى قهر لفتي جوجو مخان كو دارا ان خلدمي خلدنا جيرا او ان انا ان الحمد لله تحققونا وحا وين ادغو انتو او كرنيو غريغا او فديو او ادهي واخ ولبا او قبانيا ان حتى خبر كلا سو عسمان ورنيا مثلا او كلا والله وين دعنا وين دعنا قبلي كرايتي وي مدام بي ورنيا مثلا او كلا انا هبل يا سوفري سا امرك يا سوفري ستان حكيو دو قبلها كلا او ادهي لهيت بكل راي ها حسنو شاهي يا معنا او قطور موقت قبلها حسنو شاكرا معنا وكتور وعنكو ترنا لما كلا حناقان و كورونا محان كودا دا ريليس با ليدا اينا الله شاكي استو absolutely absolutely عنك هذا الله تطرن با بريها كوين كوين نتابة بريها لبوين بريها لبوين يحي وان شاكينا نوعي حقيقة absolutely حق بدان اور سويدن كو عركي با تاقون الوقت سويدن كو عركي و ان قبل بدان اور افريكا كو عقاني و oo bariina amarka isweedan imaadeen intay dabada iska ka fadhiista ee halkaan kugu timaamaya wariya ah wariya telefoon uu baad degta sida ugu hayni war ilmaha yar waxaan macuunay ka daa waa ila dharro leh alla naaga soo kale ya ii keena aan soo gudo iyaga dambe war telefoon ka degta kayin ka dig baan kulay aad marka arurtii cuntadii ku sameeyana ee arurtii waa arur qurbaan ku dhalato cuntaan cunay inuu iska jiray leh maxaa ku sheegi لا إلى حسن أو لكن مدى شرط ولا على كاس مدى أن كلا هرت عنك هرت حسن أو والله إن أنا بينك وشيء they want okay one okay yeah both sides waddanka ku cusbay oo saddex sano kale aad wax ka yiri joogtay afar guri bay isku martay afar guri kan bedela guri walba aad ila geeyo ee maxaa ku haya laakin hasana ma maqlaysa sifiyan taamid baan ka leeyahay walaalo in labada qof markay isqabaan ee labada qof ay nolol isla wadaagayaan waa very very important in ay wax la yiraahdo respect is a siyan respect iyo danishka waxaa lagu dhahaa adigu nooshka waa taqaana anakin sa la dhahaa qofkan inaad qirto anakin sa maxaa lagu dhahaa af soomaali nooshka waa anakin sa alashan ya accept ha inaad accept garayso for example kale waxa jirta walaalo recognition absolutely recognition in at qofka kala ku sameeyso wayan haduu frustration qabo iyo hadaanu aqoon lahayn iyo haduu aqoon leeyahay recognition qofka ina ku sameeysid wayan oo tiraahdo I know and I understand so hada waxa jirta for example oo kale en gabadhu haday umultahay hada waa for example gabadhu haday umultahay oo aad odayaga ku tiraahdo walaalo dharka soomaayd oo gabadhi ninkii muxuu sameeyni dharki walaal sharabaado wala maxaa la yiraahdaa miskalsooyin hadba saa loo yaqaano maxaa la yiraahdaa kastuumooyin maxaa la yiraahdaa caruurta dharkoodii iyo dharkaagi iyo adduunka dhan intuu isku daro deemay horta dhegayso waxaa jirta calaashan uu ninkii dharki kuu soo mayro oo marka uu soo mayro dharkii gurigii keena aad adiguna inta aad waxaan ku yiri laba isfiilo iska taabtan aad tiraahdo
واي بعد ذلك عروت أكل جوري ويدي واي بعد سكالسون كدين عدي ويدي واي بعد شرب هذا دين عدي ويدي واي بعد سوورن ويدي سامر هذا وح كم قن وح لي راضو وح قف ككل كو قبنا يو thank you كده أو recognition كوس سمي رنتي إنه وح different كوس سمي وح هذا قبسن كري لما بقبسن كري تدو حنا لكن هكو عين أو هكو عنان أو وح كشيعن قف عنت أو كو كري أما وح كو قبتي it's so important وين قف كإنا respect this أتر هذا Thank you so much, Walla Luna Nosamesa. Even if you don't like it, the way, because he do his way. Alashan, see this, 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 see this. Lakin ka warana dad ku caydo ku tiraado bariiskani waa qadaar yahay ee dharkan si fiican umaadan dhaqin then do it yourself anigana farahan ka qaadayaa soo marka adiga ma iscanaano nooyo and walaal in horta muhiimadu waxay tahay in qurbaha markaan joogno waxaan la fahmay dadka qurbaha jooga qurbaha markaan joogno in cunto la kariyo iyo in dhar la meeyro iyo in wax la hagaajiyo it's not a big deal books absolutely laakiin waxa big deal waxa weeyaan hadii gabadhi kicinada gali weydo ka waran ya sababta ay u gali weydo maxay tahay walaal no maato waxba maxay tahay ilmaha ma haysto ilmaha ugu weyn yahay waxa weeyaan ilmaha hadduu xitaa u yari adaa hayn karo waa isbedeli kartaan That's not okay. That's not okay, Walalo. Maya. Oh, علشان قبلها كده تصيمي يا. Oh my God. وابا كم تقوية. حسن أو كاسة كله. وأن educating وقف عن وحب جراني. ما يحسن رنتي واكو فهم كرا ولا على وحاسنا إيك سيجاب هذا اللي سوي ديا شرط واحد موقته هذا for example أكلي وضيع إيجا أنا يوم مركن وده شوقنو صحيح بلا وار ما يدين نقدر إيجي سو بني هذا نيم وعي نيم والبويا نيم علاش نيم كوا اسكوميت أما عدا أما مدو بهدو مايا حسن ماي نو واي نيمانكا وحياو بدن بيسك جمدين نين وحنين اون ملك استوى هكول الشيء غفكا بني آدم كامركا فور اكزامبل كل لونوي ما ديد نصوص سلامو هادو استوى سحل قامو يدادو مرتا كولا ولا لما يدين سوقبتا مسا شراب بان يدين سوقبتا that's okay ادبا واد اران لايتا دي مرتي كوتي ماد حسن ني آدم ايه كرتين غابا دا ديو فرد دادا تراد دو كورن ولا لما وحا ربتين ما يدين سوقبتا شراب ادعبتين تاس عيب ميا كوتشرو ما يعرفوا عروس صاروا أركوا واحد ويا هذي إنما هي ماتا. إنما إذا أنا وادي قريه ما فهمت. هاي. وربع أمريكا نسبة إلى هذي إنما هي صوب بغران. إنما إذا أنا وادي قريه. صح. وهذا شو بعين هذا وحب عين هي ماتا أنا وادي قريه هذي قبل دوي ماتا أنا. قبل هيك هو وادي قريه. But we are doing together with respect. كورن هذا أديكوا وادي تقوى with respect. أني قلنا أنكوا وديكوا with respect. أنا وما مرينا يا محنكوا هذا هنا أننا هلا يوراكسين تعرفوا قبل هذا هذيك كوي متي. أنا شاه أنت أني سكري أني صار دقيقة موت. ما أحسن كرا أنا هذيك حتى يرى it's okay. أنا هذا أنكوا درنا هاي. أنا كمان أنا وحوك كرني أنا بقى شيء هي.
maya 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 xasan garani xasan garani waa ka xumaa inaan singalnimadii kugu soo gaarin ani waa ku adeegsan lahaa abarteeday ka tahay with respect walaal taasi ma noqonayso waxa weyaan inaku dhaqan baan leenahay hadday gabdho kuu yimaadaan hadday kuu yimaadaan gabdhahaaga maxaan ku dhaadaa okay in hawluhuga qabso hadday ragii yimaadaanna yes My we disagree. Any time we reason, but that's okay. We don't have to. My wife, if we disagree, then we don't have to always disagree with each other. Absolutely, absolutely. Then, mid kale Hassan wa hajirto. And anigu waxaan ka soo horjeeday aduuna ku Carabka ku dhufatay kolay. And in aadan ilmaha markaad ka hor hadlaysid ee calaashan sidaad cuntada sheegaysid kala aabaaba lugta ku walaaqay aabaaba saayir iyo goormaan ku uriyo waxaas waa waxyaabo caruurtaada picture xun siinaya oo runtii aan fiicnayn anigu waxaan aaminsanahay oo runtii caqligayga uu siinaya markaad rabto inaad wax ka hadasho for example oo kale labada qof ee isqabaa waa inay iyagu isku tiirsanaadaan marka hore hadday iyagu kala daadsan yihiin oo ay kala daadsan yihiin oo ay yihiin maxaa la yidhaahdaa aan iyagu marka hore isku tiirsanayn runtii meesha waxa ka dhacayso colaad fara badan baa ka dhacayso iyadiiyo caruurta dhexdooda that means like adigoo u jeeda odaygaaga inuu khalad samaynayo calashan wax adiga kula khaldan aniga ila khaldan isagoo samaynayo aniga waa laga fiican yahay in aad qofka ku tiraahdo caruurta horteeda wallaahi cuntadan daadaa sameeya nafna ma lahan laakiin aad tiraahdo thank you so much because cuntada waad noo samaysay and then hadhowto hadhowto markay caruurta aanay idinla joogin aad tiraahdo xaaji cuntada wallaahi waa macaaneyd laakiin in yar baad basbaaska iyo waxaa ku yara badisay maxaad isticmaashay bal xawaashyadaad isticmaashay itus adigoon dhahaynin caashan caruurta hortooda ka dhahaynin that means xataa caruurta hadday dhahaan cuntadan aabbaan keenay aabba cunto fiican ma kariyo dabeedna aad odaygaaga saboorti garaysad runtii aad tiraahdid you know what waa inaad respect siisaan aabbiin because cuntuu idin soo kariyey ma fahmino I do agree walaal waan kugu yeen kugu raacsanahay horta waxyaabo badan oo horta aad soomaalida dhexdeeda ka arkaysaa jirta iminka caruurta soomaalida oo kale haddaad tagto if you go to my children haddaad caruurtada iminka u tagto oo kale ku tiraahdo tiraahdo okay ededaa iyo habreertaa midka jeceshahay waxay ku leeyihin habreertay mugt sax adeerka iyo abtigaa midka jeceshahay dee abtigay sax wax walla oo caruurtaasi waxay jecelihiin waxay abtigood habaryartood kuwan kale may ma jeclo mogtaa sababtu waxay mar walba waxay ka dhegaysanayaan hooyadood mogta absolutely yeah haddii ay hooyadood labada ay simayso oo tanna wayna jeceshahay idinii weyaan habaryartiina wayna jeceshahay hadday leedahay simidaa dii wala jeclaanaya no marka ay maxaan ku dhaahdaa ay edda guriga timaado guriga adeeg baa ka muuqda mogta waa lays adkaynayaa mogta adeeg baa ka muuqda habaryara markay timaado haa habaryartii waa la soo dhe boggaa la gelinayaa caadi meel walla loo furayaa meel kastaa la furayaa si walaa loo soo dhaweynaya sax abtiga marku yimaado waa wada naqaanaa aniga kuu sheegaya abtigay adeerkay waa wax layga dhaadhiciyay otomatiga mar walba waxaan jeclahay abtigii mogta waayo mar walba hooyaday baa hadal haynaysa uu iga badbatay iga badbatay iga badbatay mogta sax adeerka haddii wax laga sheegay waxa loola jeeday beri buu noo yimido berigaada uu noo yimid anako iska dhibaataysan isagoo lacag sijana lacagtii waxba nagama siina una dhaafaa loo dhanaa mafaan sax may laakiin xasan karaana laakiin waxaan soo wadaa meeshaan ku socdaa waxay tahay caruurtu waa hooyadood mugtathey listen to their mother hooyadood bay dhegaystaan way isku dhow yihiin maxaan ku idhahdaa yadaa wehelu ah waxaad garatay maa haddii maanta ma jiran oo kale haddaad weydiisa caruurtoo tiraahdo aabbaha iyo hooyadaa midkee naxariis badanaa tiraahdo ama midkeed jeceshahay qof walba wuxuu odhanayaa hooyaday baayaan jeclay waayo they are submissive they are helpful mogtaa sax intaasi mararka qaarkood waxay keentaa wax negatifa oo in caruurtii ay maxaan ku idhaahdaa labadiinii naga kala faa'iidaystaan sax oo daayeerkii kolba qof maxaan ku idhahdaa qofkii u naxayay ku ordayey ay ku ordaan masalan oo kale waxaad odhanaysaa qof wuxuna aabba waxaan rabaa inaan maqnaado laba toddobaad inaan maqnaado waxaad odhanaysaa may laba toddobaad ma maqnaan kartid halloweyg uun maqnow sax hooyadii wuu tegayaa isagoo calaysan wuxuu leeyahay intaasan maqnay aabba saasuu iga yidhi
ma oranayso maxaan ku yiraahdaa isagaa saxsane halkaa toddobaaduna ahaatee oo muxuu sa wara maxaad ku tiri oo maxaad u sheegtay oo maanaad si fiican wax u weydiinin isug bay odhanaysaa moogta sax iyadoo maqaqan bay ku imanaysa kona wiilkeed maxaad saa ugu ugu tiri maad maxaa labada toddobaadba u fiican maad u daysi sax sa dadkiisoo dhan buu raacaya asxaabtiisoo dhan baa laba toddobaad maqnaanaysa maxaad ugu adkaynaysaa sax adigii bay kaasoo dhamaynaysaa from there marka maxay tusaysaa marka mar walba waxa weyn dan final seega inuu hadda wuxuu yiraahdaa inuuna shaqaynayni mar walba uu soo ordaya waxa kaloo loo baahan yahay haddii adiga uu ku yimaado ood adigu wax goyso ood go-aanka wax gaadho oo tiraa no waxa weeyaan shan cishaan la maqnaanayaa uu ordu uu aabihii u tago yidhaahdo maxaan kula laba dabad baan doonayay hooyana waxay leedahay shan maalmood baanan iyaa maqnaanaysaa iyadaa saxsan oo shantaasaad maqnaanaysaa leedahay ma baandi absolutely laakiin marka caruurtu macnaha waxa weeyaan taas markay noqoto soomaalida aad bay uga yihiin uga dhex jirtaa sax mararka qaarkoodna wax abad moodaa haddii adig iyo xaajadii isku dhacdaan inta badan waxay door bidaysaa caruurtu markay weliba yar roonaada ay five years wixii ka sare ay noqon wax iyadoo hooyadu ay door bidaysaa inta badan inay iskaga dhexadaso caruurta absolutely I don't know waxay ka yin ka tahay adigu macnaha waxaad diidan tahay in caruurtan hadalkiina iyo wixiina ay maqasho laakiin waxaad arkaysaa hadday maryaku hanaaqaan they don't care intooda badan mugta markaysa xitaa dhugan bay ka haysaa waxa waana dhaafa aabihii wasa inaguna nadhaafa iyaga ku kacaysaa mugta oyaga maxaa ka gaya meel aad qabsaday maxaa yaga loo caayaya hadaad waxay isku afdhaaftaan caruurta waa la caayaya asalkoogaa la caayaya dhugoo dhan baa la fahmaya sheekadoo dhan baa la fahmaya no sariirta ku weyn markaysa wixii sariirta ku dul dhacaa sariirta ku joogtaan marsa what happens in las vegas Absolutely. Metirto. Absolutely. Hassan oo arinkaas aniga waan ka soo jeedaa aniga naciima ahaan waa arrinkii aan kasoo hadlayay aan kulahaa cunto karinta aynu markii hore ka hadalnay iyo runtii arrinkan isu isku salaysan yihiin waa the same thing walaalo aabaha walaashiima eedadii kale maaha xasan horta laba wax baan ka leeyahay taas laba wax horta tan eedada iyo adeerka horta waa horta waxa ka jiro wax la dhaho naturally baa ka jiro moogtahay taas been kuma sheegayo natural waxaa ka dhigay walaalkaa markuu yimaado ee caruurta abtigood yahay adaan xijaabnayn walaalkaad ku booday walaalo soo dhawa waa walaalkaad hooyada kala soo dhacbay hello de dhiigu ka adag ma aragtay watar moogtahayn in adeer maxaa kaloo jiro ninkii kale adeer walaashaa markay kuu timaado dee waa isu xool xaarantiino waa isla sheekaysanaysiino waa dee gurigiyino laakiin markay ninka walaashii kuu timaado soomaalida waad ka yara hagoogane waad iska yara giijine ninka walaashii waay waa la yara fogeeya taas waa naturali ninka adeerkana dee in adeer waad ka xijaabdee maya horta dhegayso ninka waad ka xijaabanaysaa isagana dee natural ahaan bay u imaane walaalo waa natural ahaan dee you can't ajajaja no xasan karaani daa waa kaa diidahe walaalow walaalow gabadha ay ninkaaga walaalaa yihiin iyo walaashaa you can't be the same waa calaacasha sutim ka soo baxeen you can't walaalo ninkani waa ninku geya waa nin walaalka ninkaaga walaalkii ah waa ka xijaabane waxaa idinka dhexeeya dee maya dhegayso haa dee waaba ku dumaali lahaa waana iska aruurinayaa waan ka xijaabanayaa eedadii waxaan iskaga uruurinayaa de she is not my sister she is my husband sister oh I have to still waan iska aruurinayaa calaashaan xuquuq ahaan iyo walaal ahaan iyo ma aragtay adiga respectgaan adiga kuu haayo ayaan usoo dhaweynayaa iyo caruurtayda calaashaan maadaama caruurteeda eedadoo tahay laakiin walaashay hello this is a big different in adero too big different that is why bay hooyooyinku markay caruurta u influence gareeyaan moogta waxba ka arag oo xitaa gurigeega ayna yimin oo aan waxbaba ka arag oo aan xumaan ka arag haddana she is bit
Swede as maxaan ku wadaa someone markaysaa a bad person moqtay. My a bad person alashan way khaldan tahay haday iyadu ay chuchubnaato oo ma aragtay eedooyin wanaagsanna waa jiraan eedooyin xumxumina waa jiraan ma fahantay. Eedooyin Soomaali oo dhan wax jinaa tikis ka gelinama. Waxa weeye dhamaan hadaad fiiriso eedooyinka waxa weeyaan xitaa kuwa wanaagsan iyo kuwa xunba mar walba waxaa laga jecelyahay qof walba halka haddaan kusoo qoranayaan qof walba wuxuu taagan yahay abtigay baan jeclahay iyo habreertay baan jeclahay even xitaa waxa uu ku necab yahay dadii iyo maxaan ku wadaadaa uu adeerkii ku necab yahay lama garanayo waa ooyaa kusoo korisay ooyaa jeclayd qof walna waxay hooyadii jeclayd uu jeclaanaya absolutely lakin maya lakin gabadhu taas gabadha Soomaaliyeed kuma lahan wax calaashaan dib ah ama dhaleecayn kuma lahan because gabadhu waxay dhaleecayn ku yeelan kartaa kaas hadii ay tiraahdo caruurta haday tiraahdo eedadin way xuntahay ama kan aan oo ay eedadood hadal uga hadasho oo ay ka soo calaashaan ay caruurta ku ababiso eedadood waa xuntahay laakiin yeah, they were naturally van kula ina dero. They ina dero naturally. They hasano waxa la yiri. Abtiga waa hooyada oo naasar ahayn uu. Soo ma ogid horta. Soomaalida dadii de walaalo. Aderkana de waska, aderka un de hello. Takala. waxaan mar walba ku tahay waa natural waa waxaan war ognahay mar walba waxaan ku talin lahayn please and please haddii aad maxaan ku wadaadaa ninkaaga iskhilaaftaan wixii gurigiina hurdada ka dhacaa gurigiina ha joogo ma aha ninkiiyo naagtuba in ay caruurta kula kacaan markaas ay caruurta isla maragsadaan way caruurtu maqlaan xasano mid baan ka leeyahay taa labadaydii mid baan ka leeyahay taa mid baa jirto in yar 1 minute isu xasano waxaa jirto marka horey ee aad qofka isguursanaysaan ee aad waa inaad one team tihiin team waa respectigan ku sheegay respectiga inaad qofka kale dhegaysato oo aad hadalka u ogolaato waa muhiim hadda for example caruurtu waa very intelligent caruurtu they don't have to even ask you waa inay ku weydiyaan marabaan halkaas bay already ka eegeen already way ku qiyaaseen inaad caruurta xigsanayso alashan aad aabood xigsanayso amaad kan xigsanayso amaadan aabood ama aad iskhilaafsantihiin anigayga say ku dhacday xasan karaan anigayga kula hadlaayo ayaa caruurteeda waxay soo diraan message bay aabood u soo diraan aabo maanta kombiyuutarka 2 saacadood baan rabaa inaan ciyaaro ma ciyaari karaa ama bahalka ciyaarta ma soo dhow loongarayn karaa aabood ka waran hadduu haa yiraahdo anigii ayay haddana i weydiiyeen maya waan ku ori hadda ogow haddeden I am the bad one an ninkayga waxa weeye the good one moqtay so maxaa la sameynaya waxa fiican horta marka hore inaad idinku team soo ahaatiin team haddaydan idinku team ahayn marka hore isku kalsoonayn oo for example kala idinku cashada cunaya duu odaygaagu ilmahaaga ku yiraahdo en wariya war si fiican cashada u cuno maxaa la yiraahdaa afka iska bi adadigo hooyaa ka waran tiraahdo war maxaa dilaada ilmaha yar faraha ka qaad That's not okay. Idinkii baa idinka dhexshidan tahay markii hore idinku soo heshiiyey. Laakiin haddaad ka xanaaqday ilmahaaga sida aan wax loogu sheegin. Sug inta dhameysanayo hadhow u tag waxa tiraahdo adiga haaji walaal waxaan u maleeynaa arrinkaas wad ku yara fududaatay bal hadda. Next time de waxaan ku idinka u daji. Okay baad oranaysaa moqt. Marka idinku marka aydan team ahayn ee aad qasantihiin de wad isla wada qasmaysiin walaal caruurtina way ku qasmaysaa moqt. laakiin haddaad tiraahdo aabaha soo weydiiyo horta marka hore oo ilmuhu marku wax ku weydiiyo kunaada aabka ma soo dhowlo ngareysan kara aad tiraahdo sug maxaa la yidhaahdaa ani aabba isla soo hadlayna sug one team haddaad tihiin caruurtiina iyo reerkiina amazing bay noqonayaan laakiin haddaad tafaraaraqdiin oo adiga odaygu kala jeediin adiguna evilkii baad noqonaysaa dee hooyana angelkii bay noqonaysaa and that's absolutely not okay waan kugu yeen kugu raacsan horta anigu waxaan aaminsan oo dadka inta badan kula taliya gurigu waa inuu xeer lahaado horta sax absolutely rule waa inuu house rule bay guryuhu leeyihiin sax house rulekaas wuxuu ka bilaabmaa marka from monday buu ka bilaabmayaa ilaa iyo hadda sax marka gurigana wuxuu ku dhaqmayaa markaasi waa maxay waa by the rule by the house rule buu ku dhaqmayaa sax qofna ma dalban karo wax ka baxsan maxaan ku wadaadaa in ruulka ka baxsan
صح بشيبه مر بعد فريسانيا وما دام هو يسبدلي كل شيء ويجي واحد بيسبدلي يسبدلي يو أو وحي لو سو خردين كرا أما لقى ساري كان لقى ساري صح ما كان أنا عمر والبوح أنا ورن لها أنتي أي أي كون قل لها إيه مهان كورا ده وبح مهان كورا ده أنا أكسبكت إذا كون قل لها ومين كه بورين باين لسمية هاوس رول لسمية وحي لقبنا يو from and Monday to Sunday لقبنا يو هدي games تاعي هدي free time تاعي هدي school تاعي هدي homework تاعي هدي حاجاتين تاعي هدي شقة قبشة تاعي هدي gathering تاعي أي واحد والبيكو ترتو then people have to follow the rule book ولي بحسن أو naturally بيو follow قرينا يعني absolutely ها أبوت ويكينا سو حريرة لا عروت وعموين لدى على دعينا ونسلك لذنها هي and وحن انت بضانو سمعية تاسوي absolutely do you have markets a house rules hair malady plan malady bahat qabatan every day debiga ma laga fiiriya subax ma ku waagu bariyo qof walba ka ma ka fiirsada this is europe version of tan europe why wa dad wax aan qornay xitaa tuganka lama toga hada at least wala absolutely absolutely waadi ay kartaa mesela oo kale ilmeeri ne soomaaliya fahayneysa tuganka hadduu ku raaco kulba wax buu ku ooyaya hooyada waxay leedahay haye okay iska soo qaad Absolutely. Absolutely. Hassan. Absolutely. But no is no. Rul ka tu slad ilmu mail makal udalo ya. Mail makal udalo ya. Waxbarashadu, let me finish. Waxbarashadu waxay muhiim u tahay waxyaabahaas oo kale. Qofki haduuna wax baran, way hooyadii wax baran, waa abihi wax baran, laba aaminsan ba time table kan iyo waxaan ku sheegay. Absolutely. Laba aaminsan. Laakiin anigu waxaan oran lahaa ama laba hayso, ima gabadh bay la soo hayso waxay tiri ilmaaygu 24 hours uu hooyaya. Haye. They will keep it. Hey. صح لكن انت وانا وحنا مثلا المو ادو انت غارسي سيتي دبي انت غارين ودا سيحانيا صح وخي كو رئيسا حدو خرج كو يو برتا فديو تيري كيس لها فيرين بام المام يو دلايا حاجه كل ايك ها هبا فيرين وحات سميسا حدو او يو ما كورا او يو حولا غيسو ودر كان غيسو ميرو وما بچيدي بيلا هي سبو يا ابو كيري بان كوري بوك ابسولوتلي ابسولوتلي وانا يا اسلانت واي والمهير وخو اخر يا جيركانا Absolute attention seeker wa warun attention seeker wa wa ku akhriya tin daaga ku halka ku daa sah hadda ma istan ku yohinta sah absolutely absolutely ini gita hafirini mantu oi peru oi sandambu oi tente she's okay ma ku rawa ilo sa sa rawa fi ayi de niki bokta wallahi wa ta sa ilmakur ku oynaayo wallahi ajib wa free la guriga oo tahay laakiin xilliga ay tabu sii xanaayaan duu oo iyo waay saa hoga lan kuur ilmo hadu sidee daabe nimo ka hor waaba ka They because one lost somebody. No, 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 no. It's like, ho, why? Hasano.
حسن ومد باتشرتو وهي ترى please ma ka saa igala soo xidhay kan help you waniga iniga caawin kara marka wixii khaldanay markaas jira marka qaar koodna waxa jirtaa in and dibaatada caruurta ka imaaysa ay because tahay labada waalid oo iyagu isku mashquulsan oo aanan caruurti aan waqti la siinayn oo waqtigoogi haboonaa iyo attention ay u baahanayeen aan la siinayn oo inta badan ay hooyada iyada wax badan oo ay ka fikirtaa ay jirto way ninkii iyo hawlo kale oo marka domestic oo marka ay ka dhibaya ay jirto absolutely caruurtu ay inta badan ay develop gareeyaan in mudda ay dabeecad kale oo siyaada ay develop gareeyaan aduguna aan la socon maadaama oo dinku isku mashquulsan tiro maxaan ku dhaadaa ay jirto marka relationship issue moqta absolutely hasan oo mid kale jirto oo runti hadda misa saacadood baan ku jiray baanayga ayay laba saacadood iyo bar that's too much and arin kale ayaan rabay inaan kaala hadlo runtii oo dadka Soomaaliyeed aan ku arko ee kuna badan ee maxaa la qoysas fara badan ku badan ee caruurta la isu keeno calaashaan ninkii caruur buu leeyahay aniguna caruur baan leeyahay waan isu keenay ama calaashaan aniga caruur le ninkuna caruur malihi malahan alaashaan isku soo duubo caruurta adigu aadan dhalin ee haddana aad isu keenteen dhibaatada ay leedahay ee laga gudbo iyo seeyaba aad uga gudbi kartiin iyo waxyaaba aad ugu dulqaadatiin runtii arrinkaas maalin ayaan rabaa inaan kaala hadlo waa waxyaaba fara badan oo walaal keeno muxuu keenaa conflict keeno dadka ninkiiyo gabadha iyo waxyaaba calaashaan labada waalid ee isguursaday ay looga baahan yahay marka hadda maadaama ay saacado badan inagu qaadan runtii arrinkaasna waa arrin muhiima oo aan rabo inaan maalin ku soo qabto maadaama adigu aad nin tahay aan kaala hadlo oo aniguna aan gabadhahay dee calaashaan waxay ra'yigayga inkastoo aniga aada dhow dhigi karto adiga nin dheenishaa ku gabo wax walba iisii ku yihiil calaashaan waxyaaba fara badan baynu hadhow ka wada hadli doona haduu ilaah wadal ka dhigo xagga baran oo waxa weeyaan ka soo bilaabay from kindergarten ee laga soo bilaabay ilaa waqtigan jooga oo waxaan xaq u leeyahay waxaan sax maaha waxaan waa sax waxaan waa sameyn kartaa waxyaabo badan oo maxaan ku dhawaa wanaagsan la soo baray iyo waxyaabo kale oo inagu aan dhaqanayn la soo baray iyo qof Soomaali waxa weeyaan maanta afartii jir qofka Soomaaliga ka soo qaas 80kii uu dhashay 80kii qofkii dhashay 19kii markii dawladdu burburtay 19 jir buu 19 jir waxba ma garanayo 80kii qofkii dhashay illa maanta qofka jooga waxa dhici karta inuu maxaan ku dhaa soo joogsaba loodanba sax absolutely waa soo joogsaba loodan hayaacado hayaacday in la yiri weeyaan marka dadka maanta adduunka ku nool ee Soomaalida intooda badan waxa weeyaan waa hayaacado hayaacado weeyaan absolutely xitaa maxaan ku dhaadaa aan maxaan ku dhaa xaqdarada waxaan waa maxaa kuma lihi oo waxa weeyaan xoog qofka kuma muqumin kartid waa wax dad gardaran tahay dhe I'm sorry waan gardaranahay inaad qofka ku diraado dadkeena inta badan hadduu xoog leeyahay lacagna leeyahay maxaan ku dhaa raalli hawdu way dhibtaa ma fahantid ma odhan karo qofka absolutely absolutely hadduu lacag leeyahay xoogna leeyahay kuma odhanaya raalli noqo hadduu kaa gardaran yahay waa run laakiin marka dhibta jirtaa taasi jirtaa taa weeyi maxaan ku dhaa eenan qof deynisha oo maxaan ku dhaa dawladiisu ay dhisnayd oo intaasba nidaam ku soo hoos koray inaan la kaambeergareyn karno ma tiran oo kale qof Soomaaliya oo isaguna xilligaasi dhashay oonan xitaa halkan ma geli karti haddii la yidhaahdo maxaan ku dhaadaa maxaan ku dhaa madaxa waxaad mooday inay geeri ku dhacday maya xasano waan ogahay inaad arrinka oranaysid that's why baan haddaba u sii taabanaya arrin complex way rabana in maanta waxaad arkaysaa gabdhaha markaad wada sheekaysanaysaan gabadhu hadday hooyo caruur haysata ay tahay su-aasha marka qaarkood ku weydiinayaan waxaa kamid a waa ay ragga weydiiyaan oo kamid a okay I've got children caruur baan haystaa will you markaysa allow markaysa my children to stay with me may you grant that in aruti ilay ila jogan wa ankuri topic hold on the topic is what topic amazing and that kind after I come to ask for that boss like Kaptur Ibrahim she is markaysa very engaged absolutely and yeah very engaged in the
kaloo aad buuxaysan aad iyo aad baad u imaadsantiin. Absolutely. This is corona relief moqta. Corona relief. And wa ma no hard feeling. Absolutely. Absolutely. Marka topicgan topicgan noogu xigo insha Allah biidnillaah wuxuu noqon doonaa topic aan ahayn jiid aan ku jiida iyo caruurta aniga dhalay iyo caruurtayda lama hadli kartid iyo waryaa hooy aniga dhalay iyo hooyaday maxaa ka soo doontay iyo maxaan ka hor adduunkii isku qasmay because it's not easy walaalo it's absolutely aniga igaasaad la leedahay Danish guys everything was easy I have also aniga ba challenge ayaa haysato ayada oo kale sidii loola dhaqmayay topicgaas waa topic insha Allah aan mar soo casuumi doono xasan karaani waana hawl aad runtii u adag oo waalidka maxaa la yiraahdaa labada waalid dhex taala and very sensitive actually also waliba so haddu ilaha wada ka dhigo waan ku faafta horta mid aan ku darsanaya aan ku darsanaya aan ka baxsan horta waxaan inta badan isweydiyaa dadka aanan magacooga ugu qornay Facebook iyo dadka sawirkoogu saarnay horta maxay u caybadeen inay that's very good question walaalo they were trolls because while our victim kuwa se wa victim they need you know ma aragtay positive vibes be u baahan yihiin anyway absolutely absolutely maxaa ka galay waxaan dhahayo un dhageysto waxaan ka soo baxay laakiin dhage hadalku un dhageysto ama arkaa ma dalasho ama hambo waan iska arkaa un moqda xasan karaan hoos ay ku dhigtay hoos ay ku dhigta abaala jirnaa hambo waan iska arkaa buu yiri ka waran ma akhari ma jeedin hoos ay ku dhigayaa that's okay hoos ay ku dhigo halkaas ku dhigo sawirkiinana soo qaata be real walaalo maqaaxidiinana sita moogtaay be real fake wa fake walaalo kuwaas wa fake wa haa dadku wala madax noqon maayaane demichaa iska noqdo iska dhageysto dadka absolutely walaalo waad soo dhameysay xasanow aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay daani waxaan ku yiri haddaan single ahaan laa dibar oran kugu qaban lahaa I'm so sorry brother walaalo kutaas waxa weeye taas waxa weeye waayeen waa dacaayadi waa mahadsantahay walaalo horta waxaan odhan lahaa dhalinyartu gabdho iyo wiilalba cayidu ma wanaagsano horta caydada meelda horta anigu cayda dadka loof baabar u saaraa oo ima dhibto don't worry ha oo youtubekayga haddaa timaadaa nolosha maanta please go youtubekayga taga halkaa iga soo caaya taasaa fiican lacag waaye ma xasan xasan garani laakiin mid baan kuu sheegayaa dee ilaad ugu isma amaanay sida anaa ku amaanaya recognition aan kuu samaynaa mala dhihi jiray recognition anakinsi recognition ag wakaa recognition kulahaa awogay u baayan ahayn maxaa tiri igu soo celi maxaa la dhahaa kelmadda recognition waa english macalinka englishka waaye recognition aan kuu samaynaya waxa waaye wallahi there is
few people baa jira like you wallahi intaa waa inaan ku amaano moogta qofka waa la sheegaa waxa uu yahay few people ayaa jiro maasha allah tabaarakallah adiga oo kale ah oo wax fahmaya oo wax barasho leh oo cilmi leh oo haddana calashaan ha ka ballaadhe marka ilaahay subxaanahu wa tacaala noo ka daayo walaalo waa mahadsan tahay akhyaaray soo baaqda xasan karaani waa ka halkaas soo dhigay channelkiisa please channelkiisa soo booqda waxyaabo fara badanna waan soo gelinaynaa xasan ow adna waxaad soo booqataa youtubekayga waxaan ku qoray waxaan soo geliyay 12 wax oo ninka mustaqbalka kaale aad ku ogaan karto calaashaan it's not like 100% 12ka keliya ma ahan shanta luuqadood in sha allah balaani bala khayaara ilaah idinku dhara ku yacay idinkana youtube kiisa waka walaal hata halkaas soo dhigay flower iyo hadiyad haa oo if you say like I love you inay taasi enough tahay confirmation ka walaalo wuxuu noqon karaa isaga oo cagaha biyo kulul ku geliya ku dhaho waan ku waan cagaha ku duugo that's love for you the bible walaalo waa different way by expression ku sameeyaan moogta express like maxaa la dhahaa absolutely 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 akhyaaray please wallahi this topic aniga waan dhegaystay that's amazing akhyaaray please gala topicgaas hadda gala youtubeka ka daawad xasan karaani subscribe kana insha allah soo saara hata relationships ku saabsan hadii ay tahay family issues ku saabsan waxa dhan soo weydiya parenting hadii tahay barbaarinta caruurta hadii tahay in the western perspective markaan ka yeen kaadleyno sax waan soo yeen soo galiyay imka corona iba yana diviifiyo wax walba corona ay noqotay moqti corona that's why maxaan ku raadaa ay hawshii oo dhan ba corona ula wareegtay laakiin insha allah way naga bixi doonaa insha allah waxa weeyaan dadku guriga ay fadhiyaan oo waxa weey taasay u jeclaysan inaanu si wadno sax oo ba run ahaantii waxa dhacday in the 21st century weligeed may dhicin ilaa iyo dagaalkii labaad ee adduunka in sidan oo kale loo kala yaacay dadku kala yaacaan mogtahay absolutely waxaad maanta arkaysaa qof xanuunsanayo la leeyahay uma tegi karti oo waaye subxaana allah oo kaligi guri ku xidhan marka waxaa lagu leeyahay sug intuu dhimanaya wey oh that's crazy that's absolutely crazy haddii ma tegi karti sug intuu dhimanaya wey waxaa kale oo soo rogayaan haddii aad aaska ku tagtaan dad badan aad ku tagtaan haddii dadka maba haasanaysaan anaka aasayna la leeyahay absolutely way dhacda waay waa tiqaatiinaysiin baa la leeyahay marka waxa weeye waa dhib kaloo haddana jirta mar walba waxaan leenahay oo wacyigelinteedu tahay please stay at home absolutely stay at home guriga jooga maxaan ku dhaa talaabooyinka muhiimka ah ee sameeya oo ah inaad maxaan ku dhaa fariina daqdaan si joogtaa wax ka badan maxaan ku dhaa 20 seconds waxaa kaloo looyin loo baahanya banaanka markaad u baxdaan adeer fariina ka warhaya oo ka ilaaliya afka iyo sanka iyo indhahaba kayin ka warhaya sax guriga markaad timaadaana haddaad banaanka in badan ku maqnayn guriga markaad timaadaan maryihiina iska saara baa kurida iska yin iska mayna taasina aad iyo aad bay muhiim u absolutely golfska banaanka lagula baxayad maanta oo dhan aad sidanaysaa muhiim maaha iyo tan aad intaad wejiga afka aad iska xidho aad maanta oolin la wareegayso waayo waxaa dhici karta baasan afka aad ku xidhanaysa inayna ahayn ba accredited amase certified ba inayna ahayn midda kale hawadu ma sumaysno absolutely
Absolutely. marka looma baahna inay dadku marka iyagoo banaanka isagoon xanuunsanayn inuu xanuun aan qabin inuu afka intuu baasa ku xidho uu maro uma wanaagsano oo dhibintooda badaniba say dhakhaatiirtu sheegayaan certified ma fahmi. Absolutely, absolutely. Marka waxaa mar walba ingiliishku ay yidhaahdaan oo macaaliyaba ama sabaarigaba laga helaa maxaan ku idhaahdaa is-ilaalintu way ka wanaagsan tahay isdaweynta. Absolutely. Prevention is better than cure. Waxa weyn dad iska socod badan baa nahay, dar war jecel baa nahay, dad sheeko jecel baa nahay, laakiin waqtigan waqtigii la sheekaysanayay maaha, waqtigii la isku wareegayay maaha, waqtigii la isdhundhukanayay maaha, waqtigii laabta la isku qabsanayay maaha. Waa inaan joognaa guryaheen aan joognaa. Dadka waaweynna waxa weeyaan runahaantii daaya ha booqanina guryahooga ha joogaan, waayo waa vulnerable xanuunkani waxa weeyaan 90% wuxuu taageer garaynayaa dadka elderly-ga ama waqti walba dadka waaweyn dadka dhalinyarta ah u jirto, laakiin specifically dhakhtaradu markay sheegaan wuxuu maxaan ku dhahdaa aad u leynayaa in dadka waaweyn oo hadda Britain iyo Talyaanigaba ay dhacayso inaana priority badan la siinaynin oo marka ay xanuunsadaan dadka yaryar maxaan ku in la badbaadiyo la doonayo dadka waaweyn aan la badbaadinaynin. Absolutely, absolutely. Waarun maya walaalo, waa mahadsantahay wacyigelintaada. Akhyaaray waaniga Xasan Karaani ku dhejiyey maxaa la yidhaahdaa YouTube-kiisii, halkaa qof walowba halkanubaad dhab ka siinaysaa. Xasan Karaani walaal, aad iyo aad baad u mahadsantahay saad waqtigaaga wanaagsan noola qaadatay. Iska kaa cafadi oo maya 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 gaadmadan waxaan ku anba waa ay gaadeen hunu because aniga qalbiga waxaan ku yiri dhiigga ay kacay habla badan waxaan ogeyn baa jira dhiigga ay kacay baan ku yiri 150 buu ahaa markan 150 maxay tahay 200 uu gaaray markan ku soo wacahay. Marka waa mahadsantahay walaalo, topicgaasna insha allah next time waxaan ka hadlaynaa. Adigu bal u sheeg dadka next time waxaan ka hadlaynaa hunu. My next time waxaan ka hadli doonaa kulli waa family issues ka macnaha waxa weeyaan marka dhulka steps kan tageyna marka step mother iyo step father iyo step children ka moqtay step kan tageyna dilaa wadale ka dhigo. Waxa kale oo marka iyadana muhiim ah oo inaan u sheego ay tahay waqtiga aad guryaha ku joogtaan aad kaaraatimaysan tihiin ee guryahana lagu xidhay, please maxaan ku yaadaa waxyaabaha aad baran kartaan waxaa ka mid a luuqadaha aad baran kartaan, koorsooyin aad baran kartaan, quraanka xataa bar anigu waxaan soo iibsaday xusnilmuslim kitaabka yare ee la dhahay xadiiska yar baan soo iibsaday, mogdo wallahi waa soo iibsaday. anad gabdha qur-aankani baraya anaad garanayn please ila soo xiriira anaan maxaan qur-aanii tilmaamaya oo nin sheegaya gabdha sheekhi oo markaa qur-aankani baraya marka waa kaasa. Thank you so much Xasan Karaani, mahadsanid walaalo 100%. Love you too. Stay at home. Hay assalaamu calaykum walaalo. Aya walaal, thank you. Kaasna wuxuu ahaa Xasan Karaani, waa wiil Soomaaliya, waa wiil wax soo bartay, waa wiil walaalkay saaxiibkay ah, saaxiib kama taqaana, saaxiib, he's my brother, aan saaxiib waaye. Odaygeyga marka laga soo tago waaye, marka hore odaygeygu is my best friend guys, odaygeyga waa best friendgeyga. He's my husband and he's my best friend, but you need also another best friend. So actually Xasan Karaani is one of the my best friends. Mailka xagga nimanka marka laga hadlayo, so maasha allah tabaarakallah, because you know why noloshayda ma rabi inaan ku lumiyo noloshayda aniga, I mean timekaygu is very very maxaa la dhahaa waa qaali, ma rabi inaan ku lumiyo qofaan ima fahmin waxaan ka hadlaya xaggan u socdo iyo xaggan ka socdo. Waxaa jirta niman fara badan oo ijiid aan ku jiido maanta dhan, hadee walaalo waxaa la yidhi moogtahay gabadha waa la xoogi karaa, caadi waaye gabadha waa okay hadday ku diido in aad dusha kaga dhacdid. I can't do that. Qofkaasoo kale ma wici karo, mana la hadli karo, imana qalmo aniga. I'm talking about myself. But if you think it's okay inaad qof waqtiga kaa luminay la hadli karto, that's okay, no problem. 1 hour aan la hadlaya Xasan Karaani, but that 1 hour waxay u dhigantaa 100 saacadood. That's amazing. Because waa qof wax fahmayo, waa qof wax barasho leh. Guys, YouTube-kiisa soo booqda Xasan Karaani channel. YouTube-kaygana Naciima Brainka waa ku qoran. Aniga markaad saa ii taabato baad arkaysaa waxaan soo geliyey 12 wax. 12 wax aad ku garan karto ninka ku rabo iyo ninka aan ku rabin, ninka guurka kaala iyo ninkan guurka kaalahayn. Akhyaaray hadduu Ilaah awoodali ka dhigo
waxaan soo gelinayaa oo aan xasan karaani soo qabanaya maalin oo weliba aan youtubekayga kasoo galayaa, meel kale kama soo galay, youtubekayga kasoo galayaa ay ku qoran inaan ka hadalno carlaba caruuraha la isu keeno. Waa muhiim inaan ka hadalno caruuraha la isu keeno step childrenka, iyo sidaan anigu uga gudbay, inkastoo xasan karaani odhan doono adiga nin dheerishaa ku qaba halka ay noo dhig no weli I'm fighting for my right still. Ma fahanteen? Khayra idin rajeynaya saad noo dhegaysateen, aada u mahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaantiin qof kasta oo halkan ku jira oo i dhegaystay, aad iyo aad iyo aad baan u mahadnaqayaa. Waan idin mahadnaqayaa, waa mahadsantihiin, thank you. Waxaan kale oo u mahadnaqayaa dhammaan walaalahayga ilaa from now to indiga idaawanayay, qoraalka iyo commentiga ku goolaaftamayay, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Thank you so much, walaalkay xasan karaani, you are most welcome. So akhyaaray, is arag dambe oo xiiso leh, waa mahadsantihiin. Waxaan idinla joogay saddex saacadood, actually saddex saacadood masaa idinsa horfadhi, that's amazing. Waxaan idinkaga tagayaa oo aan idinku boorinayaa, caqligaaga isticmaal. If you say no to your husband, aad dhahday waa daalanahay walaalow, aniga ma awoodo inaan ku badcayaara, iga dhaaf oo kuntu ku chuchubo, ku dilo oo ku xoogo, kufsi waaye aniga. That's what I mean. So guys, be careful please. Hays oranin ninka banaanka joogay cadowga unba ku kufsan kara, ninkaagu kuma kufsan karo, gurigaaga kula degan oo ku qaba. Of course he can do, adaa jirkaaga iskale. If you say no, it's no. So guys, I love you. Waa idin jecelahay, khayra idin rajeynaa. Thank you so much. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.